Welcome, guys. Allah zodo wa dadir, Allah zodo wa dadir, Allah zodo wa. Isma aini, isma dagali nadir. Wa halay zoege na dadir. Wadan kaga ina time kana ga saat kami de ina uhi bein. Wajib na saharan wa dadir. Hadi anaga hadli karna. Allah zodo wa dadir. Ki odkan hadi la magla li shega dadir. Alhamdulillah. Abdullah Yidu, alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Odkama la magla. Odkama la magla. Abdul Qadir Abdul. Wa alaykum salam Muhammadini. Damantin wa ayni salam ya. Damantin wa ayni salam ya. Damman. Foreign sahib ki, madam okso qaban doona inshallah. Dadkan ad ku tixgaliya kabitay. Mashallah, wa ayni so qabanaya damantin badse marka hore aan bal aan. An xoga dira dirinta galo inshallah. Codka ma la maqlaa? Horta codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Abdul Jabbar, waa ku jirtaa, waa ku soo qaban doonaa, haa, waa ku soo qaban doonaa. Okay, masha Allah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salaam ya dhammaan. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana dhammaantiin waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali meel walbood joogtaan. Waxaan idin leeyahay ku noolaada farxad ilaahay idimki ilaahay ha naga dhigo dadka wax wanaagsan isu sheega dadka macruufka isfara balse mararka qaar wax ayaabaha aanu ka hadlayno siyaasadda xageeda ah waynu kaftarnaay iskuma dagaalno ismana cayno ismana dirirayo dadku isdiriri maayaan waa la kaftamayaa balse waxaa jiro waxyaaba dadka lagaga dhex shaqaynayo oo la doonayo in la iska horkeeno mararka qaar aniga laftigayga dad baa ii fasirta inaad dad iska horkeenayo walciyaadu billaah balse allaha quluubteeda daalacanayo unbaan qancinayaa aniga qof bini aadana especially soomaalida oo maanta wax walba oo la yiraahdo aanan xadiisna aadayn oonan aayadna aadayn oo marjaca ay u noqonayaan uu qabiil ka yahay ma qancin kara aniga awowayaashay baa ku soo daalay ma qancin karo marka ilaahay ha naga dhigo dadka quluubtooda uu ilaahay raalli ka noqdo marka quluubtaanada intii iyo karaanka iyaga ilaahay dadkii xukuma oo shaydaanka la dirir allah naga dhigo maxaa yeelay ilaahay baa noo sheegay inuu yahay inuu lakum caduwun mubiin cadow cad oonan meelna noogu soo gabanayn inuu yahay ilaahaygeena qur-aankeena noogu sheegay marka dulucda iyo highlightkayga haddii aan u dhaqaaqo maxaa yeelay barnaamij walba waan galaya aniga highlight baan u sameeyaa dad baa highlightkaas kaa weecinaya intay ka baxayaan intay ka dhacayaan intay ka dhacayaan marka no problem iyagana waa un la hadli doonaa daahir cali inshaallah ugu soo wici doonaa markii aan ka baxo marka waxaan ka dhigay damaaciga ama rabitaanka Somaliland miyaa qaldan mise fasirka laga bixiyey baa qaldan marna waa la kaftamaa waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ma elda brada ibraahim mustaf aadan aad baan kuu salaamaya walaalkay macaan marka mafasirka qaldan oo aanu u fasiranay sida aanu u fasiranay miyaa qaldan mise damaacigooda qaldan rabitaankooda qaldan aniga waxay ila tahay fasirka la qalday fasilka ayaa la qalday maxamed qadar insha allah waa ku soo qabanaya dadka ugu jeclahay inaan qabtaad ka mid tahay waa ku soo qabanaya haddii aan leedmo marka mafasirka qaldan xaggee wax ka qalday yihiin mise damaacigoodaba qaldan no damaacigooda muxuu kaga duwan yahay kii jabuuti waxba kagama duwana in ay goostaan oo ay dad gooni u taagan noqdaan maxay kaga duwan yihiin waxba kagama duwana okay maxay kaga duwan yihiin intan calan ee isgarab boodaya ee dhinacyada meel walba inta Jubbaland Koonfur Galbeed Weba Hebeland Khatumallaan oo mid walba hal gobol iyo laba gobol ka kooban maxay ka duwan yihiin damac ahaan damaacy ahaan markii laga hadlo waxba kama ay duwana ma hayna hadda Soomaali midaysan oo aan leenahay waa ay midaysan tahay daahir ahaan xitaa baadinka annaga kama hadli karno daahir ahaan xataa ma hayna dad midaysan oo iswata oo hal sharci leh dastuur ha ahaada ama diin ha ahaada oo hal xukun iyo hal sharci iyo hal cadaalad ay ka shaqeysa ma hayna ma hayno runta in la isu sheega wanaagsan galmudug shuruucdeeda waa u gooni waa u gaar yara iskale cid ku xad gudbi kartaa male Puntland shuruucdeeda waa u gaar cid ku xad gudbi kartaa male Hirshabeelle sidoo kale
Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Micnaha United midowga in la midaysan yahay. Horta ayaa waxaad moodaa in ay Soomaalidu horta barasho ugu dhiman tahay weli oo aysan aqoon midowga waxa la dhaho. Xataa haddii aragtida laga midaysay, xataa waa midnimo. Xataa haddii aragtida laga midaysay. Xataa haddii sharciga laga midaysay waa midnimo. War aragtida ma laga midaysay? May. Puntland waxay aaminsan tahay in Imaaraat, Faransiis, Japan, China cidday rabto ay xiriir la yeelan karto. Oo ay xorriyadeeda iyo maamulkeeda uu yahay muqaddas lama taabtaan, lagama hadlaan. Yaana ka hadli karin Soomaali inteeda kale. Hirshabeelle sidaasoo kale aaminsan tahay. Galmudug sidaasoo kale aaminsan tahay. Jubbaland sidaasoo kale aaminsan tahay. Marka midaynta idinka aad taqaanaan oo aad leedihiin Jubbaland iyo Puntland Soomaalida ka mid yihiin waa Soomaali. Soomaali diidna ma aha oo Soomaalidu ma nabca ayaga Soomaali diid ma aha. Okay. Oo aad ku riixaysaan in ay Soomaaliland Soomaali diid yihiin. Can anybody tell me that difference? Can anybody tell me that reason? Qof isiin kara ma jirtaa sababtaas ay Puntland u tahay iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dad midnimada Soomaaliya ay ka dhab tahay, balse Soomaaliland ay tahay midda diidan Soomaalinimo iyo midnimo? Reasonkaas horta waa laidinka rabaa, waa jawaabta ugu horreysa. Okay. Waxyaabahan miidiyaha lala warwareegayo oo filimada inta lasoo duuba filin lasoo duubay ciidamo filin laga soo duubay laleeyahay waxay ku socdaan Puntland bay weerarayaan, kuwa kalena inta filin kale laga soo duubay laleeyahay waxay weerarayaan maxay aheday Somaliland. Dadka sameynaya ma madaxdii dalka waa maya? No. Ma hogaamiyaashii Somaliland ba waa maya? Ma hogaamiyaashii Puntland ba waa maya? Yaa sameynaya shacabka xanuunsan ee doonaya inay ummadda isku diraan? Shacabkaas laftigooda magacooda idiin hayaa, maanta waana idiin soo bandhigi doonaa. Iyaga laftigooda dadka ay yihiin baan idiin hayaa, doonaya in ay waxyaabahaas un ka shaqeeyaan. Marka saaka hadda waxaa miidiyaha wareegaya in ay ciidamo kasoo goostay Somaliland ay yimaadeen Garoowe ay Puntland isu soo dhiibeen. Horta maxay tahay damaaciga Somaliland? Ma waa inay gooni u go-aanba? Ma hadday midnimo ay gelayaan inay Puntland la midoobaanba? Ma midnimada ay ka cararayaan? Ma tan Puntland iyo ayaga tan ay diideen in ay Soomaalida ay ka go-ayaan? Ma Puntland uba mise waa Soomaali oo dhan? In laisweydiya wanaagsan. Askariga raba ama ninka sarkaalka ama ninka madaxda ama ninka siyaasiga ee ka hor yimaada maanta qadiyad haddii ay dhacdo oo uu khilaaf ka jiro Somaliland, haddii uu ka hor yimaado qadiyadda Somaliland ee ah kala gu-idda, haddii uu ka hor yimaado, war ma Garoowe uu ka degayaa? May. Wuxuu ka degayaa centerka Muqdisho, ka degayaa Muqdisho, ka degayaa. Maxaa yeelay Muqdisho waa dowladda dhexe weyn, iyaduu ka degayaa. Maxaa yeelay wuxuu kasoo tegay maamul goboleed sida isaga uu yaqaan. Kuwa haray waxay isu yaqaanaan inay dowlad gooni ay yihiin, laakiin isaga maamul goboleed ayuu arkaa. Cabdul-Jabbaar, okay, insha Allah waa kusoo qaban doonaa marka aan dhammaystatayda. Isagu hadduu u arkay in ay yihiin maamul goboleed, haddii hadduu maamul goboleed kasoo tegay, ma maamul goboleed kale isu dhiibayaa marka? No. Qadiyadiisu waxay ahayd in aanan Soomaaliya la kala jarin. Yaanan kala jarin waa in uu tagaa centerka. Marka huuhaada iyo faataa bakhda ummadda shacabka la rabo in lagu kala geeyo oo maalinba inta dadna loo soo sawiro laleeya dadkaana inta kasoo go-ay, dadkaana inta kasoo go-ay, hal iska daay. Soomaaliland hadduu khilaaf ka jiro maba jiro horta, hadduu ka jiro oo midnimada iyo kala go-idda ay rabaan inay dalka ka go-aan uu khilaaf ka jiro, qofkii khilaafka kasoo horjeeda aragtida go-idda Soomaaliya inteeda kale kasoo horjeeda sida sharciga u yahay wuxuu ka degayaa villa Soomaaliya, laakiin kama degaya Garoowe. Kama degaya Garoowe. Askar inta la soo wado la yiraahdo propagandadaasna sameeya iyo nooca sameeya la yiraahdo, waxaan u malaynayaa siyaasadda iyo qadiyadda Soomaaliland inay ka weyn tahay. Xitaa tan Puntland baa ka weyn. Puntland laftigeeda inay dad inta soo wado dhahdo dadka ha la sawiro oo inay Soomaaliland kasoo goosteen. War waxaa jira gobol Soomaaliland aanan ahayn, khaatuma bahalki Puntland aanan ahayn oo dhahda ku lumay baa jira. Dadkaaba maalinba in laga wadanaya ay Soomaaliland in naga tusaysa, Puntland in naga tusaysa. Waa game baa ka socda meesha. Marka
yaanan gamekaas lagu fogaan loona caayin qadiyada labada maamul goboleed labada maamul goboleed qadiyadoodu maaha in ay media isku dhaadhaafsadaan filimo la soo duubay iyo askari lacag la soo siiyay iyo horta yaan la abuse garay dacaayada iyo dhacdhac dadka bariyahan ku soo bartay media ma tahay wax aanu dhaliil uga dhigi karno reer Soomaaliland ama reer Puntland ama reer Koonfur intaba wax dhaliil uga dhigi karo ma jiraan may maxay reer Koonfur ambiye kama dhalan dadka ka dhashay ee ummada kala geeyay waxaa ka mid ah daacuun cala suuga ka mid ah daba casar baa ka mid ah habarti naagta ahayd baa ka mid ah naaga kaloo badan baa jira niman kaloo badan baa jira oo ummada raba inay kala dilaan waqooyi aniga laftigayga hadda runtaa inii sheegayaa dhin waxaa jiray labadan beri mar aan xataa Soomaaliland ku kacsana dhalinyarada Soomaali hore waxay ugu mahmahdaa dhalinyaro intay tala ka booda intay geed ka booda ayay tala ka booda ugu qaldamaa qofka dhalinyarada mid xun oo dhalinyaro ah oon moodayay in uu yahay qof maaragtay nin door ah oo dadkiisa ka naxayo difaacan kara xitaa hadday caay iyo af noqoto iyo ammaan iyo wax walba ku difaacan kara oo cilmi ku difaacan kara maadi iyo diiniba qof aan moodayay ayaan horta aniga laftigayga caad ka daba noqday oon ka daba qaatay isagii baan ka daba qaatay dad aan jeclahoo walaalahaya oo dad islaameeda oon ilaahay tooba iyagana aan dambi dhaaf weydiistay ayuu afka ii geliyay laakiin wax walba waxaa wanaagsan in ay dhammaadaan ood gaarto hadafkaad ka lahayd iyo natiijada natiijadan kalahaa waxay ahayd bal inuu isdifaaci kara ninka inuu aqoon ku hadlayo inuu cilmi maadi iyo diini waxay tahay in xataa taariikh jirta soomaalida laftigeeda dhaqan ahaan jirta inuu ku hadlayo bal intaabaan rabay horta inaan meel soo saaro waxaan ogaaday nin inuu yahay bis a ku filan sida loo caytamo bisa loo caytamo soomaalidanada waxay dhahaan waxaa jira waxyaabo badan oo godob ah hadda dumarka godobka dumarku ka liitaa la dhahoo kara dumarka rag ay ka qaalisan yihiin runta haddaad idin karabtaa ragga ayayba ka qaalisan yihiin dumarka magta iyo waxyaabaha shuruucda islaamka ah islaamnimada iyo magta iyo habka la isu maga iyo waxaas wax idinkaad samayseen maaha wax human uu samayn kara maaha waa wax ee rabbaani ah laakiin nolosha humanka bini aadamnimada nolosheeda markii lasoo saaray dumarka ayaa ka qaalisan ragga maxaa yeelay productiga ay hayaan waxyaabaha ay hayaan shaqooyinka ay hayaan nin rag uu qaban karaa ma jirto ma ay jirto laakiin inta annaga aanu qabanayno way qaban karaan way shaqayn karaan reerahooday biilan karaan waalidkooday ka adag yihiin annaga ragga intaan baa samaynaa guriyay dhisan karaan diyaaraday samaysan karaan maraakiibay iibsan karaan annaga hadday u badatan waxaan u samaynaa dhaqaalo intana wayna la samayn karaan waxaynana dheer yihiin taalanti ilaahay iyaga siiyey taalantigaasna waa in ay soo saari karaan bulsho nadiif ah oo cuqdad ka madax bannaan qabiil ka madax bannaan wada aqoonyahanna that's why xataa maahmaahya badan loogu soo qaatay dumarka oo ay ka mid tahay every successful man behind a woman nin walba oo guuleysta noqda waxaa ka dambaysa gabar wanaagsan that's why maahmaahya say u leeyihiin marka intaa waxaan u galay inaan ninkaas ku sheego ma dhihi karo dumarka ayuu ka liitaa laakiin garaadka asaga uu ku fakarayay garaadka xoolaha waxba ma dhaamo laakiin waa bini aadan qof bini aadana oo garaadkiisu intaa le'ka waa ka haray waa ka apologize karay walaalahay I hope inay iga aqbali doonaan barnaamijkan ma aha inaan ayaga ku qancinayo not inaan ayaga ku qancinayo iyaga anigoonan caayeyn oon waxna oran ayaan barnaamijyo kuwan ka qurux badan aan u duubay marka dadka waxaasoo kale ka shaqeeya waxaa ka mid ah hadda wiil darad hebel burco la yiraahdo oo sameynayay xitaa jabuuti afka la galay caayay soomaalidii inteeda kale caayaya xataa caay taariikhdooda soo qaado caay taariikhdooda ku cay maxaa yeelay dagaaladii lasoo maray gobonimo doonkii taariikhda meesha laga galay habkii gumaysiga loola dagaalamay taariikhda xataa waa lagu xifaaltami karaa idinka haddaad tihiin noocaas baad ka ahaydeen oo kan baad ka ahaydeen waa lagu xifaaltami karaa taariikhdaa xataa ma soo qaataan war waa wada qaniisyo war diinba ma laha waa gaalo gaalo dhashay waxaasi ma aha taariikh iyo nin weyn inuu ku soo fariisto no qofku waxaa la rabaa in uu yidhaahdo qabiil hebel waxaa sameeyey cabdulaahi yuusuf ninkaa ila hadlaya waa liisaan liisaankuna waa gaari jabaaniis ah can anybody tell me is there any can it make sense no wax oo micnaho ay samaynaysa ma laha
gaariga Nissan Patrol la yiraahdo dad loogu magac daray qof leh in aan inta la daba qaatay aan walaalahay la caayay waa ka soo noqon waxyaabaha aan hadda idin sheegayba ahayd markaa dadkaasi inta la tirsano reer Soomaaliland ma waayi karnaa markaa aniga iska bilaabaya maya intii horo dhacdo aniga ila mid ahay ka soo noqda qadiyada Soomaaliland kama duwana tii Djibouti iyo tan Puntland iyo tan Hirshabeelle iyo tan Jubaland kama duwana kama duwana midda kililka shanaad iyo NFN ay nooga maqan yihiin kama duwana Soomaali hadii la raadinayo waxa wanaagsan inta burbursan in la raadiyo inta burbursan waa intee qaabkay u burbursan yihiin waxay u burbursan yihiin dadkii gobolada isla lahaaba isleynaya ilaa hadda gobolladii dadkii isla lahaaba isleynaya gobolladii dadka isla lahaaba lagu kala quursanaya waa isku ka cadaaba cadaalad darro wada dhaxtaan marka ma iyadii baa la xalliyaa oon u doodnaayo media uga doodna oon diin iyo maadi iyo waxaynu hayn isugu geyna mise waxaynu ka daba calaacalna dad nabad ku jooga oon cidna haysan oon cidna daba taagnayn oon wax hadda maanta aad uga cabsanaysaan oo isleedihiin xitaa ictiraaf baa la siinayaa miyaysan helin ee isleedihiin miyaa jira ood kula dagaalaysaan hadda loogu qeyqeyliya ma ii sheegi kartaa war kililka shanaadda Soomaali lagu xasuuqayaa kililka shanaadba Soomaali lagu xasuuqayaa waa la gumaystaa maxaad u haysaan reer koonfur haddaa tii reer Soomaali haddaa tii maxaad u haysaan maxaad ka tiraahdaan barnaamijyo noocee aad ka samaysaan barnaamijyo ku aadan ood ka samaysaan ma jiraan Soomaalida la xasuuqayo oromada iska xasuuqaysa amxaarad iska xasuuqays cid walba iska xasuuqays ma u haysaan barnaamijyo ma uga hadashaan programyo ma uga hadashaan ma la hadashaan wax ma tiraahdaan may ee Soomaaliland oo hadday u badato nin un xirayso oo Muqdisho lagu xiray Soomaaliland oo maxay ahayd ay wiil xuno iska caytamay oo caytamay miyaa waxay ka weynaadeen oo ay ka kurba badnaadeen dadka la xasuuqaya ee oromadu dilays amxaaradu dilays oo cid walba dilays midka kenyaatiga dhagaxa ku dilay oo shaaga ku gabay miyaa ka culus in Soomaaliland ay Cabdimaalik Muuse Cabdoon xirto Cabdimaalik miyaa culus what about the boqol iyo kontonkii qof ee daraad genocide-ka lagu sameeyay ee kililka shanaad so dad u baahan maaha inaad soo xoreysaan af iyo adinba ku soo xoreysaan maxaa Soomaaliland idinkaga maqan waxa idinkaga maqan ood maanta isleedihiin waxa dhibkaas baa yaalo rabnaa inaan ka xoreyno ma ii sheegi kartaan okay ka soo tag so midda hadda shan wiil oo isla dhashay oo hal reer ka soo baxay dilka toogashada lagu xukumay soo ma ahayn Puntland barnaamijyo noocaad u haysaan ma ka hadashaan maxaad ka tiraahdeen haddaa tii Soomaali weynay dadka Soomaalida jecelay Soomaalidan u calaacalayo oo indhaha dhiiga ka keerayo maxaad ka tiraahdeen barnaamijyo ma u samayseen dad ma u dirteen ma kala hadasheen civilian dad oo civilian ah ma dirteen oo shacab ah shacab maxay la shacab baa wax la yeelay inta shacab dirteen dawladda Puntland ma u dirteen shacabka waxay ka yimaadeen Hirshabeelle iyo Kismaayo iyo maxay ahayd inta la yiri waxay raadinayaan dadka xuquuqdooda lagu tumanay ma tiraadeen barnaamij buu samaysan may waxaad ku leexiseen qabiil baad u leexiseen waxaad dhahdeen reer Puntland qabiilka majeerteenka la yiraahdo ayaa wuxuu cadaabayaa qabiilka kale oo Ibraah la yiraahdo no way idinka cadaabaya runta in la soo sheegaa wanaagsan maxaa yeelay dadkii uu istaagi lahaa maanta cadaaladda isu soo jiidi lahaa idinka shacabka wey runta in la soo sheegaa wanaagsan shacabka shacab baa ka diirnaa shacabkiiniyo maxaad noqoteen marka haddii halkan in lagu cadaabayo inaad majeerteen u saartaan haddii halkan in lagu cadaabayo inaad habar gidir u saartaan haddii halkan in lagu cadaabayo inaad u saartaan maxayde mareexaan haddii halkan in lagu cadaabayo inaad jareer iyo eelay u saartaan halka haddii in lagu cadaabayo who the hell are you yaa tihiin idinka marka qabiil baa tihiin magaca Soomaali weyn ammaan siiya magaca Soomaali weyn ammaan hal la siiya runta in la isu sheegaa wanaagsan maxaa yeelay Soomaali ma weyna ilaahay baa ka weyn ee cadaaladda weyn cadaaladdu waa weyn tahay waa ilaahay magaciisa ka mid tahay العدل إلهي ومقع الله عدالة دا كوين مقع صومالي دا تشيغي سان رونت إلي سو شيغا وراكس محايا لي عدالة تداد مقشوة إلهي مقع عيسو اللغو نواقعي العدل إلهي وعادل إساقي باد هوس ودكتين مقع عي اللمت كم إذا هابات هوس ودكتين صومالي وين بادو عباد يادو ويسان ما أمالي نيسان عدالة انتويدين عدالة دي اسكا اند سابتين ood ka leexateen ood indhaha ka dadbateen ood qabiil ka jeclaateen
miyaad raadinaysaan inaad ku la daan nabad iyo baraare iyo barwaaqo aniga mid xun oo nacas ah oo qaxooti joogo sidaydoo kale oo milkshake qabow ku cabaya soo beriyey inta soo beriyey soo harharaaday yimid meel har alla soo fariisto milkshake cabaya beelow iyo nacas iyo doqon iyo dhuusada meesha kala tag ima oran karo maxaa yeelay damiirkiisu wuu dhintay ma noola damiirkiisa waxa uu la fac noqday caqligiisa bas uu cabirkiisa ku qaatay inta maxay ahayday isaga markaa la joogto oo dibadaha uu joogo bas milkshake la cabays inta kale wax kale la noqday colaad ilaahay baa wax cadaaba saxiix cadaabtay ka mid tahay adduunka la isugu keena laftigeeda in aniga adiga aan iscayno oon isdagaalno oon isxaqdinno oon isxaasidno cadaabtii alla keenay ka mid tahay maxay ka dhalataa caradiisay ka dhalataa iyo in cadaaladiisa laga tagay ilaahay wuxuusan sambeynba naguma dhacayaa cadaabtan kuu sheegaya bini aadam baa wax cadaabi kuma lihi kan samaynaya iyo kan lagu samaynaya labadaba cadaaladii bay ka tageen adiga hadda ilaahay jeceylkaa ma keenaya ilaahay baa wax cadaaba iyo reer hebel baad uga leexinaysaa bis waxaad leedahay iyaga ku difaac inaad dhahdo ereygeyga inaad dhinac kale u leexiso intaa un baad raadinaysaa ilaahay haddaad ka tagto caradiisa soo degays caradiisa hadday soo degtana aniga adigayna saamaynaysaa adigoo xoog badan baa aniga iimaanaya waad idilaysaa waad idhaawacaysaa waad iciilaysaa aniga laftigayga caradi ilaahay aan kasbadaa igu socoto adigana waad dambaabaysaa fal lagu cadaab tagaad samaynaysaa cadaabkiibaa inagu socda weli caqligu ha shaqeeyo ogow midka jareerka ah ee la leeyahay jareer xun baa tahay oo ulooma ooyaan ah cara ilaahay baa ku socota mid baan hadda maanta kiliibkiisa arkay wuxuu yidhi aniga inta hadal badan uma soo fariisan waa nin jareera hadal badan uma soo fariisan buu yidhi waxaan u soo fariistay ballanqaad madax ogaadee ninkii i tusa $5,000 baan siinayaa buu yidhi xataa ha kala eeganina uu yidhi niyo xitaa hadduu saqiir yahay bal fiiri adiga xitaa hadduu saqiir yahay buu yidhi hala dilo jareerkaa miyaysan cara ilaahay ku soconin marka mise isagaa la yasayaa lama yasaya cadaab allah ku socda that is why banaanka loogu dilay mid kaloo ka xoog badan waxa uu dilay aanan ogeyn baa dilay mid kaloo aanan ogeyn waxa uu u dilay ayaa dilay oo lagu soo saliday runta in laysu sheegaa wanaagsan caqliga ha shaqeeyo warjareer lama yasayo shaashiye lama yasayo gabooye lama yasayo yibir lama yasayo ee waa labad intiba cara allah ku wada dhacaysa cadaaladii bay ka tageen qofka yibirka maanta haddii wax yar bini-aadamku wuu isqoomaa waxbaa dhex mara hadday wax dhex maraan wuxuu qalbiga jub isaga ridayaa in qabiil ahaan loo yas bal fiiri waxa ku soo dhacayaaba akaas ee kuma soo dhacays in wax haya ay yihiin qadar allah oo una ku safro ma ah kuma soo dhacaysa qabiil qabiil buu isu ciilayaa maanta haddaad qabiil laf weyne ahaan lahayd uu isu ciilayaa noo ha isu ciilin ee iimaankaaga haddaad nin islaama oo awood badan oo iimaankiisu adag yahay in aad dhahdo isu ciil ha isu ciilin ha muuhan qabiilnimo maxaa yeelay qabiilka allihii sameeyey baa adiga ku abuuray isagaa awood waxaan oo dhan cabiid kaaga dhigaya haddaad isaga ka cabsato haddaad isaga ka cabsan weydana makhluuqiisaad ka cabsanaysaa waa xaqiiq ilaahay cabsidiisi waanu ka fogaanay ilaahay cabsidiisi markaa ka fogaanay maxaa dhacay marka makhluuqiisi inaan ka cabsanno wixii isaga uu abuuray makhluuqi ilaahay uu abuuray ayaa cabsidiisa lagu badatay marka maxaa yeelay tiisi baanu ka tagnay haddaad ilaahay ka cabsatana waxa ilaahay uu abuuro idil adigay kaa cabsanayaan wadada sheekh bin abiib oo cadaab ku soo cadaab maaha yaa iskale ilaahay baa iskale maxaa lagu galaa xumaanta xumaanta ilaahay looma tiriyo laakiin caradiisa xumaan baa ka dhalata in ay zinada badato faaxishada inay badato oo dilka uu bato waa caro ilaah xumaana ka dhalatay xumaanta yaa samaynaya shaydaan baa samaynaya shaydaan yaa invite gareeya adigaa walaalkii noqday maxaa yeelay ilaahay wuxuu ku sheegay iska ilaali buu ku yidhi innahu lakum caduwun mubiin iska ilaali buu ku yidhi adigaa daba kacay walaalkii baad ka dhigatay haddee wakaana shaydaani lirabbihi kafuuran shaydaanna rabbigiisa wuu ku kufriyey muxuu ugu kufriyey dhiiguu xalaaleeyey macsiyada uu xalaaleeyey adoommadiisa zinada iyo faaxishada iyo munkarka wixii idil buu shaydaan xalaaleeyey ballan buu la soo galay ilaahay buu la soo ballamay inuu addoommadiisa kulli wadada ka leexin doono ilaa cibaadaka almukhlisiin addoommadaada kuwa khaaliska adiga kaa yeelo iimaanka adag laga hela moogiye inta kale wadadan ka leexin doonaa buu yidhi wuu la soo baayactamay ilaahayna wuxuu u ballan qaaday
asaga iyo iyagaba inuu cadaab sas uu xori doono gabigooda waa true ma ah wax history aan soo qaaday reer hebel ay yiraahdeen ama abwaan hebel uu yiri waa ballan axmartay shaydaan iyo allah subxaanahu wa ta'ala maxaad axmaray inuu annaga macsiyada nagu hogaamin doono inuu dhiiganaga kan kale midba midka kale inuu annaga dhaxleena nagu beeri doono inaan isquursanno in annaga dhaxleena uu nagu beeri doono inaan isyasnoon isciilnoon isdhibaataynoon madaxa isaga istaagno intaasuu ilaahay hortiisa kasoo ballan qaaday war kaagarow dadka yasayo oo isla laandheeraan ka dhashay miyaadan waddadii ibliis haynin miyaadan ibliis walaalkii ahayn miyaadan sheekadaa ka soo warinin ibliis adigaa hadda igu yiri ilaahay xumaan looma saaray nacam maxaa yeele baayactankii uu soo galay bay ahayd ballantii uu soo galay bay ahayd in uu annaga iskaaya tusi doono inaan midkeenba mid ka dambe uu isyasiin doono in faaxishada iyo zinada hadda u fiirso guurka iyo qudbasirada aad loogu degdeg badan ogyahay guurka aad buu difficult u yahay hadday waalidka xaggeed ahaan lahayd hadday gabadhan malaayiinta dollar rabta ahaan lahayd hadduu ahaan lahaa wiilka naagaha badan un rabo oo guurka iyo waxaa rabay how difficult it is bal u fiirso adiga shaydaanna wixiisi rakiis maanta haddaad qudbasiro rabto saddex gabdhood baad soo xiran kartaa caawa qudbasiro haddaad rabto masaafo waa easy waad helaysaa macsiya iskabadaa street meet everywhere meel walbay taagan tahay marka ilaahay ka cabsee miyaadan noqon haddaad zina aado nimuu shaydaan hogaaminayo miyaadan shaydaan walaalkii noqon haddana macsiyada aad gelaysa shaydaan baa ku geliyey maxaa yeelay ilaahay wuu kaaga digay mar hore uu ku yiri iska ilaali oo la dirir shahwadaada ha raacin shaydaan ha raacin walaalkii ha noqon innahu lakum caduwun mubiin wuxuu idiin yahay cadow cad buu idiin yahay ka leexduu ku yiri adigaa raacay waa runta ilaahay looma nisbeynayo cadaabkiisii caradiisa soo ka dhalan mayso marka maxaa dhalanaya marka in anigii la iyaso xabsi la igu guro mid iga xoog badan iga hanti badan iga magac dheer inuu siduu rabo iigu tutunto amxaarka ii soo wato sidii la rabo la yeelo wax wax ii qabtana la waayo kii walba meesha kastoo maqla in halkaa laygu haysta oo isagiina dhaho war nin soomaaliya meesha lagu haystaa uusan dhihin uu dhaha nin reer hebel baa lagu haystaa war reer hebel oo duula uu yidhahda isagana bal eegadi waa ninkan ka sugayay hiilka waa ninkaan hiilka ka sugaya waa yaa hiilka ka sugaya qofka islaamka ah soomaaliga ah isagiina muxuu leeyahay reer hebel baa waxay haystaan reer hebel wiil ah ee reer hebel oo kaca malaangaab baa tiin waalidayasaaya naag baa soo istaagay hoogayay baayay tolayay reer hebelow ma gabdhaad noqoteen ma haween baad noqoteen waa iyada haween waa gabar waxay ku oynaysaa reer hebelow ma haween baad noqoteen ma reer hebel baa intaa idinka dili kara ma reer hebel baa saa idin yeeli kara war maxaad haysaan gaba jijimaha qaata oo dirca qaata intaa maxay u leedahay waxay rabtaa in la baxo reer hebel kale lasoo laayo waa caradii allah ka dhalatay use your head nin la yasayo soomaaliya ma joogo jareer lama yasayo hawiye dad ma yasaan isxaaq dad ma yasaan daaro dad ma yasaan iyagoo idil baa wada yasan oo isyasay iyagoo idil baa caro shaqaysanaya inagoo idil baa caro ilaahay shaqaysanayn marka dadku waa soo qaban doonaa insha allah marka ilaahay ha laga cabsado marka maanta su-aasheyda ugu horeysa waxay tahay qadiyadda somaliland ma sidaan u fasirnay baa qaldan mise rabitaankoodaa qaldan foreign saaxiibkay baan ka bilaabaya maxamed qadar baa iigu xiga ninka kale oo af carabi like 5 minutes yaanan ugu badin shan daqiiqo ha ahaata midda ugu badan shan daqiiqaba ayaa badan marka insha allah ilaahay ha loo noqdo cid la yasayo malah jareer lama yasayo shaashiye lama yasayo baajuun lama yasayo kan lehe waxbuu yasayaa iyo kan la yasayaba caro allah idinku socota ilaahay assalaamu calaykum walaalkaa kusalaamaya adiga inta marsida ku ah waalaykum salaam وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته برادر سود و برنامج كيغنا كل وقت لا سعد انا ملينا لا برنامج شيدان واه بابا لا سعد هرت لو قد بدلنا يا مركز سان و الله واك سام لنا ان كو حل يا هرت اله نو عرفت كو هذا انا غرب غرب مالك انا هذه يا بابا الله يعزك هرت الهي وناغه ان تصورته امين ده
آمين آمين marka آمين topic haddaan gudagala baba en ani awl kor waxa ku jiray dadka Soomaaliland jacal inay go'aan boortanaga go'aan oo di waxay lahayn walaalena Hargeysa laga dhiso saraha New York mid taqaana ay burcayo ay la socotaa maleenaya laakin dambigooda qofku aha dambigooda ma qaldano laakin sida uu sirna qaldan laakin mid bi ku qaldayeen uma maleenaya in irbada daawada helayaan en Puntland Jubaland en kulli Puntland baa uga horeysay gobolada Soomaaliyo sida galmudug Hirshabelle Koonfur Galbeed Jubaland mar dhaw baa la aasaasay ayaga waxbay rabaan laakiin cid Soomaaliyeena ma naca magaca Soomaaliga cidna kuma jirto waa garto maleenaya laakiin 20 sano ugu dambeeyay Soomaaliya waxa horta laba shay ka xanaaqday ayaga dhan baa dhikirka ku kaco haddii aad Soomaali weyn ama calanka buluuga ama maray buluuga way xanaaqayaan talaabad baa waxay ka xanaaqaan runta fiican ee waa halbeel saddexda xisbi hadda Soomaaliland ka jiro waa kulli waa nimar raashiq xisaaga Soomaal garan kuma jiro gudubirse kuma jiro fiqishin kuma jiro dulbahaanto kuma jiro mataqana waa singali waa saddex nin ee mucaadara waxaanu ku leeyahay dimuqraatigaana hada been waaya toora la qalad waaya sax same like Soomaaliland kale runta fiican ee sax inta xornimada la qaatay madaxweynaha Soomaali kulli waa hawiyad daarad kuma jiro raxaween kuma jiro mataqaana dadka yararka kuma jiro jareer en waxyaalo badan ka samaynay still damacood marka waxa la yaa Soomaaliland en marka koobaad noqdo dad mataqaana en runtaan nicin anaguna ilaa Soomaali oo naga dhigay xuduudahan la sameeyayba markeed horeba anaga Soomaali la sameeyay gaalka xunka Ingiriiska iyo Talyaaniga Soomaaliyo jirto xoolo dhaqata oo isjecel oo geela marna kala dhacdo marna iska guursadaan ba xuduudo la keenay markii hore Soomaali ahayn sax en xuduudan oo wax jirto hadda markii la sameeyay ana ma dhahay maxaa loo sameeyay sababtoo ah xuduudaha meel walba adduunka jiraan buu arta carabti ba xuduud kala leh en Iran Iraq xuduud bi kala leh Soomaali garan balse aniga mid aan ka soo horjeedo waxa waaye en konfur markii la fiiriyo 20 sano ugu dambeeyay wixii caruurtii maskaxda dedicated wixii ku noqotay xabad wax dhacitaan iyo dil iyo mataqaana bob iyo dhibaato en foreign adigo aad iyo aad u mahadsan maanta barnaamijka inaan aad u yareeyo raba maxaa yeelay problem xoga internet ka ay haysto en marka su'aasha aan ku weydiiyo waxay ahayd ma fasir kanaga qaldan bisa damacigooda qaldan ee inaad horta saas ugu sii dheeraato lag jarkaas gasho baalki ma fasir keenaa qaldan haa haday tahay iishar ani awe kala tahay horta waa topic aad u adag anaga fasir keen oo qaldanaan kara absolutely ani taas aad taagarsanahay Soomaaliland in dad noqoto xornimo noqoto anigu lama yaabani fasir keenaa waxa ugu dhaganahay waayo u dhahayaan waayo North Korea waa kala geeyaan ba laba kala noqdeen South Korea North Korea Yaman laba kala noqotay Suudaan laba kala noqotay ayaga dabcigooda inuu noqdo dad go'ay oo dowlad heelo heer gaar aniga micnaha anaga fasirana si qaldan laakiin wixii la xansaarayaan naceebka iyo uqdada iyo markii la fiiriyo Soomaaliya naceebka kale ku jiro iyo propaganda taas baa wixii keenaysa dhaleelo badan laga bixiyo laakiin dad aan anagu warnimayaha adduunku kala ee propaganda iyo Soomaali naceebka Soomaali naceebka horta Soomaali is jecel aniga ma hayo Soomaali naceebka iyo propaganda ka imaanaysa dhinaca Soomaaliland ma Soomaaliland rada tan bay ka timada mise afar wiil oo nolosha ka dhacay oo sida daahir cala soo kala absolutely aan kaaga jawaabaan ummadda inaa ugu fuma rabo oo carabka imaantay malaa'igta iga qorto dambi laakiin to my imagination waaba soo wadeba 20 sano ugu dambeeyay awl kora xaggaasi waqooyi waxa lagu xan dad inihiin deeqsiyaal kaftama riwaayadaha jilo aan uqdad lahayn laakiin 20 sano ugu dambeeyay xamada siyaasadda badankeeda ba media ha noqoto qodbaha noqoto madaxweyne laftigiisa ha noqdo Faisal Cawraabi iyo kuwa xilimaana ha noqdaan golaha wasiirada golaha baarlamaanka ha noqdaan kulli wixii ka sameeyeen waxa la aflagaade ee uqdad iyo naceeb runta dii laga hadlo shacabkiin hadda wixii u kaba tolaayaan ama durbaan u tubaayaan waa naceebkii u fiirsada internetka Facebook media ha kulli shacabkooda daartii mid dhahay warnimayaha walaalaan ahay laakiin anaga inaan go'aan aan runimay arkaysid habaar iyo cayb la soo fadhiya absolutely propaganda iyo naceeb ka wada sameeyeen 198 ee Soomaaliland at large dhammaan siduu yihiin waa koonfurta galbeed yihiin dad walaalo jecel hab islaaya diraban dad Soomaalnimo dhan ku wentahay inaad halkaas baa ku leeyahay ma fahantay
maxay tiri qayb inay kun ku Soomaalinimada ku weyn tahay Soomaalinimada way ku weyn tahay maanta ayaga ab kala go'gaan ba oo kala go'gaan ma taqaana siyaabo badan laakiin waxa mooda inay kasoo kabsanaya horta waxaa fiican fasirka inaanan qaldin horta nacayb iyo jacayl wax ka dhexeeya male wax dhexdooda ku jira ma jiro qofka in uu yahay qof ku neceb oo sidaadaba ku neceb oo kaa tegay iyo qof ku jecel oo sidaa tahayba iyo siduu yahayba aad isku jeceshihiin somaliland puntland waa isjecelin of course soomaalinimo iskuma neco si kale yaa ma taqaanaa waxyaala kale isku qabsadaan laakiin waa dad isjecel of course puntland galmudug war soomaalilanba war soomaalilanba soomaalinimo nooma ku necebiyin soomaalinimo nooma nebca ee hadafkooda iyo damaaciga ayaga ay wataan ayaa u diiday in aan annaga isjeclaano maxaa yeele mid opposition ku ahaan wadanaa bahashi galmudug iyobahashi puntland opposition isku ahay wataan hir shabeelle iyo galmudug sidoo kale koonfur galbeed iyo jubbaland sidoo kale maya wixii saabaan isugu degdegan yahay maxaana ceebka marka mustafa aan kaa dhexgalo anywhere gobollada soomaaliya maanta lahjad kasta ku hadal haddaad tagtid laakiin hargeysa maanta haddaad ka tagtid afrey xamar ku hadashid waxa waa lagu haruufay adi xustaaleeda soomaalia annaga soomaalinimada u diidan in go'aan yaa u diidan international community yaa u diidan oo already xashiishka ugu koreeyo doolaisma dhihi karo hadalladaas oo afreer xamar haddaad ku hadasho waa lagu haruufayaa i waxaasoo laisma dhihi karo waa waxyaaba mediaha lagu sameeyey maxaa yeele dad dahaya xataa waa arkay koonfur galbeed haddaad tagto ood af maxaa tiri ku hadasho waxaa lagu dhahayaa lugaha dhulka ka qaad what is difference between they and here marka maxaa differenciga meesha ku yaal ninka reer koonfur galbeed wareeva meesha tagaba asaga awood ku leh wallahi waxaas ma jirto in micnaha kaftan ahaan loo dhaho ama yasid ama hadalo horay u jiri jiro oo laiska dhaha ma sheegin laakiin maanta xamar haddaad tagtid puntland waa arkaysaa lahjad kasta ku arkee galmudug sidoo kale jubba sidoo kale banaadir elboorada yaa ka shaqeeyo arariga raxaweyn baa ka shaqeeyan elboorka muqdisho maanta soomaada garan waxaas kama jiraan laba aan kala saarno hailobin haddaba way joogaan hargeysana way joogaan iyagoo shaqaalaha way joogaan reer koonfur galbeed hargeysa haddaba ormada kale waxaa daliil cad ku ah inaysan dad inaadarmida kaa saxo waxaa ku cad ninkaad aragtay ee dabaca sar ahaa ninkaad ogeyd horta ay dhegeyso ninkaad ogeyd oo dabaca sar ahaa waa hargeysa tegey sidii loo soo dhaweeyey waad ogeyd ilaa hadda isagayaa qiraya in sidii ugu wanaagga badneed loo soo dhaweeyey walow labadii beriyo ugu dambeysay ee arrimo aanan qurux badnayn ay dhaceen waxaana dhihi karnaa he invited waxaan dhihi karnaa programkaas i ogolo inaan hadlo mustafa may maqashaa sax dabaca sarhiisa one in a million waa kama turjumi karo somaliland ayagoo raadinaya ictiraaf bay dad badan oo soomaali oo yemanka imaanay hooyooyin kuu umulaya kuu baabacsan oo yemanka imaadeen addoomiyii lagu celinaya ma fahanta marka halkaas bay ka joogtaaba marka dabacsar waa nin micnaha media caanka ah waa oday soomaaliyeed waa nin laftigiisa barbaro ku dhashay wiilkiisa degan dadka xidid bay yihiin hal qof marka kama turjumi karo sida u dhihiin maanta soomaali waa necab yihiin ma 20 sano intii ka dambeysa mase intii ka horeysay somaliland culamo caamo wadaado qaali leeyihin maasha allah dad xikmad leh leeyihin laskuma haysto laakiin dowladda jirto mostali waxay xoogga saartaa naceebka soomaalida kale inay mar walba u sheegto bulshadeeda kale waa la garataa umaleynayaa laakiin waxaa kala saartaa annaga moxin waxmay noo dhimaasa haddii somaliland maanta noqoto dal barwaaqaa dal maanta xataa nuclear leh dad horumaray wax nooma dhibaaso ani waa taageersanaya xataa waxaa jeclaan lahaa madaxweyne farmaajo intuu u tago dhaho somaliland aniga maanta waxaan kuu ballan qaadayaa somaliland wax kale ma dhibo waxaa dhiba bes a qadiyadooda cidda ka hor timaada rabitaankooda iyo ciddii ayaga yasta waxaa kuugu daliil ah in aysan koonfur nacayb gaara u qabin waxaa kuugu daliil ah hadda beryahan nimankii cunsuriyiinta ahaa ee miidiyahan ku waashay waa tii ay caayayeen jabuuti sax jabuuti iyo somaliland madaxdeedana waa dad walaalo ahoo kale waa dad isla dega si wanaagsan ay raalli isaga yihiin bay isu soo dhaweeyeen yaa ka calaacalay yaa ka qayliyey yaa maaragtay ka buraanburay waa cunsuriyiinta qabaa'ilada koonfureed caaya oon leenahay maanta waxayna tusayaan caay iyo nacayb bayna tusayaan
marka ninkan sheegaya maxamed ciise oo kale midkan hebel burco la leeyahay oo kale janan ooga iyo miyaan somaliland dhan imajkeeda ka soo qaaday. Ma hor dadkaana soo qaadanaysa qaar baa inaad erow you know even their body language kaas fiiri qaaraa waalida dhaqanta ah anina ku dheeraada ma rabo laakiin muhiimadda waxay tahay somaliland horta laftigeeda inay maanta noqoto dal jiro oo xornimo qaadato yaa diidan ma soomaalida maanta muqdisho joogtaa diidan mase international community adduunka intiisa kale u diidan reasonka loo diidan yaha maxay tahay waayo 1990 dowladda markii dhacday somaliland 1991 nabad bay ahayd markii maanta 1992 la isku laanayay muqdisho amisom maxala unicef imaanaysa oo diyaaradda maraykanka lagu soo ridayay 10 sano ugu horreysay qaxi soomaali waa la soconay somaliland nabad bay ahayd waxba ka jiray dastuur sharci baa ka jiray ilaa waagaas bay qaadan waayeen ilaa haddii qaadan lahay hadda ay tahay soomaali hadda ooba umoodisa saadaasha inay noqonayso dowlad waayo hawadii soo qaadatay gaal cadiin badan baa maanta maal gelinaya soomaaliyo meesha ku artid nin gaal cad micnaha dhogor cad meele maal gelinayas meesha ku artidna sabaan baa kasoo socoto waa aritada kambaniyaasha fishinka imaadeen qadar construction badan bay la galeen oo dhulka ah constructionka laamiyaasha saadaasha hadda waxaa umooda soomaaliya maasha allah 900 inay dib u soo laabanayso waal somaliland bal laleeyahay haddeertaan mataqaanaa is nothing but sida puntland oo kale su-aasha ku wejiyana waxay tahay marka mustafa soomaaliland inay dal xor noqoto oo horumar gaarto waa walaalaheene ilaan jabuuti waa kana waa ogolaanay waa ogolahay maanta tirtaan 900 maanta dadkan soomaali galbeed oo loo yaqaan ogaadeeniya waa arta nfd waaye marka soomaaliland yaa u diidan inay xornimo noqoto ii sheeg adaa ku wejiynaya yaa diidan soomaaliland waxay ku soo aaday horta xilli dunida ay horumartay oy wada xorowday horta war maanta cid hoos loo dhigaya aysan jirin ama cid genocide iyo xasuuq uu ku socdo xornimo iyo u raadinaya tan kale laba arrimood baa u diida mid waa ma buuxinayaan dal intii laga tagay not nabadda keliya ma aha wax dal lagu qaato ama lagu aqoonsado ma buuxinayaan siday ila tahay ma buuxinayaan midda labaad ma aha ummad la takooro sida jubbo kale jubba waxay ku hoos noolaayeen dad islaam ah iyagoo cawaan ah dad la takooray ahaayeen dad la yidhi sharciga islaamka laydinku xukumayaa iyagoonan islaamna ahayn bay ahaayeen waxay ka calaacaleen war dowladnimada qaranka iyo diinta noo kala saara maxaa yeele waddanku wuu naga dhexeeyaa waa laga diiday waxaa la yidhi sharciga islaamka ninka muslimka lagu qaada idinkana laydin qaadaya laydinku qaadaya marka dadkaasi waxay noqdeen dad la faquuqay oo si gaara loo tumay marka in la badbaadiyo oo la aqoonsado way leeyihin somaliland ma aha dad la faquuqay ma aha dad la genocide garee ma aha dad maxay ahayde maanta dhibaatooyin badan ay ku socdaan marka waxyaabaha ka hor imaanayo in maxay ahayde loo diido aqoonsi heli waayaan taasaa la mid a waxaa kaloo jira dowladdii soomaaliyaaba lagu dhisay 4.5 4kiiba ka mid tahay dadka dhisayna waxay ahaayeen beesha caalamka beesha caalamkay ahaayeen iyagana waa hal ka mid ah 4.5 marka inay xaggana dhahaan waxaan ka nahay dastuurigii jiray iyo dowladdii dhexe xagga ka jirta federaalka ahaa intana ay dhahaan dowlad gooni ahaanu rabnaa haddee beesha caalamka wax okay mustafa absolutely isha ka tuurta horta walaalo kalena waana sugayaan ana inaa kusii dheeraada ma rabo waa maasantaa laakiin laba su-aal baa ku weydiinaya oo gaagaaban soomaali galbeed halkaasi dhankaas soomaali ogaadeenaya iyo soomaaliland markaa fiirisid bulshada raayigooda markaa fiirisid waxaa moodaa in dhulkaas la bixiyey oo loo ogolaya maanta soomaali galbeed inay dowlad noqdaan ama ethoobiya ka darsanaadaan soomaaliland oo ku dheganaa laga haysana runtaa fiican ma garanoo marka farqiga u dhexeeya maxay tahay yaana mudnaanta mudan maanta in loo dagaaltamo oo dhiigga loo horo soo celinta soomaaliland oo la mideeyo iyo soo celinta dhulkaas naga maqan oo maanta waa aragtay waxa ka dhacaayo waa xabis kor ka furan runtaa fiican moogtaa nabada ahan lahay dhaartadan qiyaaliga iski ilow gabdhahooda hortooda lagu kabsadaa waa la laayaa ayho barnaamijkan markaan bilaabayay shaksiyada ugu horreeyey oo soo galaad ka mid ahay waana ka dhawaajiyey maanta intaan somaliland ku mashquulsannahay oon somaliland ka daba calaacalayna waxaa la gumaystaa dadkanagiibaa maalin walba la xasuuqayaa maalin walba dhib loogu geystaa dhulkaas ilaa ay maalintii xornimo doonka soomaalida galbeed la dhisay ilaa ay haddaa dhibaato ku socotaa war haddaanu nahay soomaali weyn intii hartay barnaamijyo nooceen ugu talagalnay waataan lahaa maxaad ka aaminsan tihiin waataan lahaa su-aalahaygay ka mid ahaa marka soomaali waxaaba loo yaqaan ayagoo libaaxa arkaya ayaa waxay dhahaan raadkiisi meeye war raadkiisi meeye war libaaxi baa kaa ah maya raadkiisi horta meeye halkee ka soo galay wadanee ka soo galay baa lagu leeyahay marka gumaysigu wuxuu naga soo galay iyo kala qoqobka
iyo federalismka iyo Somaliland inay go'do fikirkeeda laftigeeda wuxuu naga soo galay in ay naga maqan tahay kimil kasha oo dadkeena lagu gumaysanay and we adapted waana la qabsanay waxayna la noqotay wax sharciyan marka arinta buntla arinta Somaliland waxaan nooga muhiimsan hadda Somaliland absolutely absolutely hadda la yeeshay same page ana horta aniga waa ku soo gabeen walaalkay hal daqiiqo maadaama waqti fiican si sawa maasantahay Mustafa markii kowaad walaalaha kale igara lahaada kuwa iga xanaaqay kuwa taageeray inta waa maasantiin wixii dambe horta Allah naga cafiyo ana waxa ku soo gabeenaya Soomaali waxa jirta something high profile dadka Muslimiin ogeen sida siyaasada kore social political kan freedom economic wa mel waxa ugu daro codo kowaad aan leenahay waa oil companies oo maanta ay doonayo blood money waxa la dhaho waxa ku xig waxa waa individual interest waxa la dhaho shakhsi wuxuu interest ku yahay ama ha noqdo oday adeerka raba maanta inuu mintaqaana dekad cashuur la'aan micnaha wax iska soo xirto ama lacag gooni ku cuno waxa aaminsanahay Soomaali waa mid in la iska ilaawo mintaqaana kow adaab xusab horta qofka hadduu alla ka boqo xumaan odhan ka fogaanaa in alla laga boqaa aad baa soo jeedinayaa waxaan ku soo gabeenaa Mustafa hadda su'aal i weydiin si weydii laakiin aniga gabagabadii aan wada insha Allah may waa aad baad u mahadsan tahay hadal waa isku dhamaaday intaad tiri baaba hadal oo idil ah marka qofka kalena ku leeyahay aragtidaada iyo wixii uu ku darsanayo ku leeyahay waxyaabo aan aniga adigaaba ka tagnay qof kale noogu darin doono insha Allah Allah yaa Allah salaam yaa walaal insha Allah afrikan oo soo socdaaya hadiida ku keen doona bidna la fowsho bidna la walaalke I swear you deserve it hay walaalke salaam aleikum insha Allah bro bye bye ma sha Allah waa wiil yar waxa qadar walaalkay soo dhawow baa maxamed qadar marka ilaahay ha naga dhigo dadka iyaga isuna dadkaan is yasin dadka carada iyo xoroba assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qali soo dhaw mudare mustafa garam wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa kar war hada soo nadiif u noqdo miyo wa bartay hadii gabaal hayo xaliis kidi jiiro reer beeli bari hata har gaba hayo bukt aqli ya kiis kolas kidi ci ka birada bukt haye ya بقص لك كره والله صح هاي ونوت عاد هرقبك ادونك كد لاعي مرايك بقرد هاي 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 الهي ما كو دارته والله في بريش باي هاي وانسان كان دا يسار والله انا بيكو شيغي هرقب درتي تضبط دباتي اريغرا برادر اريغرا واحد وقالانا قال ايغو تخنسن با قادا بوك صاحب ام والله ادوى في عره وعلوش وفري كريال بحري ادوى في عره عدا قلنا دوى اجيت شبطي الحمد لله رب العالمين مقرب لكن عطكي قوان قدر ايبا هيا ليو ادور هيد قلم دي ما بهير قلم كرا ورالو ما ادور هيد قلم دي هير قلم كرا انا ادور معاس وبيري سوالي دوى ريبودك ورطة ريبودك بقى هاي نيو ورطة اكستو ادوى مهسطة هاي توبكي ايو والله سعودة لكن ريبودك waa Soomaali akwad adag buufan wadad adag waa hadana wadad fiir calool xaaran sah wadad calool xaaran oo korad fara ku farte ah Mustafa Garam garow soo kuulaya mid qana waa ka daacad al adalaw al adalaw shirin ku qarmayo maantoodu tu ku caayo wiilay horbi kan iyo laa Mustafa Garam garow waa raga waa nifaad wannisaasa asaku qaadaya qalmi qaatir asaku qaaday kaga horeeyba dad kale marka saab aad u ma soo darto toobigida u baahanahay ada kula sax toobiga baa ka socda horta niyo Mustafa Garab Garab aad baa u ma soo tahay waa toobiga loo baahay toobigida in aan qabato dhalinyaro badan oo kale kula midna qabtaan ama quraan qabanno si bulshada isku soo dhaweeyo la isweydiiyo su'aalo kamid ah maxay Soomaali isku haysataa maxay Soomaali islacsiyay maxay Soomaali ka waday maxay Soomaali heerkan gaarsiin because dad islaam aanahay dad gacal aanahay dad xidid aanahay dad macnihii dad isku dhaqan aanahay horta su'aasha meesha taal waxa why Soomaali kala fiiri gaalada kale to from Kenya ka soo bilow from Ethiopia to United States to Europe ka tagtay su'aasha la isweydiiyo waxa weeye dadkan hal qabiil oo diin kale leh kuma jiro hal qabiil oo dhaqan kale leh kuma jiro hal qabiil oo bani nooc kale kuma jiro because hadda Kenya kale to hadda South Africa ku nooshahay they have 40 tribes
afartan qabiil bay leeyihiin diintii kristanka ay qaar ama diimka dhaqan haystaan wa hadra they united their country south africa buddhist adigan buddhist adigan protestant adigan vatican adigan kristan adigan warkay utopia fiiri from utopia is next door to us okay ani taas kama hadlay okay ani wax ka hadlaya somaliland adiga ku soo laabto horto somaliland xaq idig sheekada utopia waxa ku jiray ha su'aasha aku weydiyo su'aasha sax su'aasha aku weydiyo way ka yar luntaan u maleenaya ee damaaciga ah somaliland ayada ee damaacisay in ay somali inteeda kala ka go'do saw ee dawlad sida jabuuti oo kale u taagan ay noqoto miya qaldan waxa qaldan sidaanka u fasirno because waxa qaldan sidaanka u fasirno waxa weeye Somaliland ee waxa lama tahay Soomaalida hadda Ethiopia subhanahu wa son 5 son 5 way Ethiopia Somalia kay waxa ku taray muxuu aha NDF mala bagay yes Djibouti there was country no matter what wadan bay ahaayeen iska dhaaf xaq dhig ma garad okay Soomaalida galbeed Ethiopia degan sax yeah bay fiirsan maanta inaan wadan noqon karaan because they colonized Ethiopia they colonized Ethiopia ku dhex jiraan okay kuwa Kenya ku dhex jiraan marka kay Somaliland waxa isbiriday waxa isku try gareeyaan inay noqdaan laakiin ay waxa lagu aqoonsan la yahay hadda hadii ka waran la yiraado kay Soomaalida Kenya baa wada noqonaysa no looma adduunku ma aqoonsan karo adduunku uma aqoonsan karo Soomaalida Kenya inay wada noqdaan Soomaali Ethiopia inay wada noqdaan ma loo aqoonsan karo ma fahmi sax Soomaalida Soomaaliland la yiraahdo oo qoyiga degana wada adduunku waa sharciga adduunka ka tagsan waa this 1950 ma kan bay dhacday ma garad 1950 gibe dhacda marka annagoo saas u og idagayso waxa wanaagsan waxa hadaad ba adiga hubto oo ba ogtahay inay wax saas yihiin haddana maxay tahay naceeb kan badan oo Soomaaliland u qabno oonan Puntland u qabin oonan Galmudug u qabin ona jublan u qabin cadaalad hadii la dhahana laga yaabo in iyada ka cadaalad badan tahay maxay tahay naceebkan gaar ah ma iyaga nagu beeraya mise waa naceeb Soomaalidi ku sheegay Soomaalida naceeb ka jira ku sheegay brother shacabku isma nibca siyaasiinta fiir shacabki baa naceeb laga bilaabay oo la istaacsiyay siyaasiinta isma nibca hadda maxuu ahaa madaxweynaha Galmudug markuu tago hadduu roobasad u tago waa la soo dhaweynaya oo madaxweynaha Puntland baa Galmudug baa soo booqday waa waray waa soo dhaweynayaan horta siyaasiyiinta isma nibca faan shacabki baa cod laga beeray okay shacabkuna waa kuwa ilaahay dhibaatada ku rido wax baabaay waa shacabka ma garad isnada farmaajo isnada Galmudug presidency isnada Jubaland presidency isnada Koonfur Galbeed presidency isnada Puntland presidency marka walaal runta la isu sheego Soomaalida way isjecel dad walaalaha weeye shacabkii baa hadda hadii la isweydiiyo hadda jireer fiiri jireer iyo jileec iyo dad Soomaaliyeed weeye qof dilay qof walaalka bedeli kartaa ku cusureyn kartaa magaalada Kaalkacyo ku cusureyn kartaa magaalada Boobasaaso ku cusureyn kartaa Hargeysa shakhsi bedeli diiga ku kacaya qof walaalka oo la ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah oo afki Soomaali ku hadlaya ilaahay ma xumeyn kartid ma fahmt haddana way isxumeyna shacabki baa la iscasiraya madaxweynaashu ka Puntland iyo ka Galmudug isma nibca maalinkii soo isku tagaan way is salaamaan brada shacabki baa waxa laga dhigayaa kan waa majeertan kanna waa sacad adeer runta la isku sheego shacabki baa la xumeynaya ma jiraan qabaa'illa Soomaaliya la yas way jiraan yes way jiraan of course up to wayjiraan waxa ka mid ah jireer waa jireer tan yiraado waa dad Soomaaliyeed midibaan baa ka mid ah waxa ka mid ah gabooyo qabiilo badan baa ka mid ah dad ku dhaxnool inaan la yasin baan kuu sheegaya maanta waxa hadlayay nin jireer maalmahan oo dhan bay hadlayay maanta nin jireer ah hadlay
indagayso madaxa ninka ogaadeenka ugu yiri ninka ogaadeenka waa nin islaam waa nin soomaaliya madaxa ninka ogaadeenka ugu yiri $100 baan dhiibaya isagaa wax yaasi mise waa la yaasi because hadda asagu ingiriisku maraykan buu joogaa waa nin maraykan jooga ma garan jareer masaakiin ah oo maalin kasta markay subaxii kacaan qotidoonka u doonta ama inay dhar dhaqaan ama inay yaayo gadaan ama inay muus gadaan ama inay dad binahay guri usoo dhaqaan inuu yidhaahdo maanta nin ogaadeena madaxiisa la ii keeno uu ku qaldan yahay laakiin stiil wuxuu taraygelinhayay aniga hadalka ufasa u fahmay inuu minaa kiciyo inuu kiciyo shucuurta dadkaas may fahmt waan u fahmay inuu shucuur dadka inuu kiciyo inuu rabo ya dadkii xataa ninka waxaa ka qaldan meeshu kasoo hadlaya fiidi kasoo duwaya brad waa maraykan erayadu yar mataqaanaa terrorism buu sheegay alqaacida uu sheegay xataa ingliskuhadlaya shaqaalihii shaqaalaha ingliis ku hadlay inuu xataa halkii madax uu $100 dhiibayo iyada keliya haddii la qaado saldhiga ugu sokeeya haddii la geeyo asaga ashoolta oromaligli asaga la xiraaya brada marka way ka xumaatay saa u fahmay way ka xumaatay nio sheef iyo madabaan waa walaalahayn wadadu walaalahayna waan ka xunnahay laakiin shacabkeenna fiiri magaalo kastoo deganahay haddaan deganahay qorya muxuu ahaa baydhabo haddaan deganahay muqdisho haddaan deganahay kaalkacyo haddaan deganahay cadaado haddaan deganahay muxuu ahaa baardheer haddaan deganahay luuq waxa weye shacab badan baa waxaa jira oo la dulmiyo oo nolol nool ma fahm shacab la dulmiyaa nolol nool laakiin annagii waxaan ku idhi barnaamijkeega hadda qaybtiisa hore waxaa ku jirtay qabiil la yasaaba uusan soomaaliya ka jirin oo caro alla ka jirta shalay hadda barnaamijkeega waxaan kusoo qaatay dadkaan u ooyayay oo lahaa niyo waa la laayaa maalin walba cadaalad darro lagu sameeyaa waxay ahayd gobolka gedo gobolka gedohal qabiil oo la yasa kuma noo haddana cadaalad darra ku socoto waa ka shaqaysta oo gaargacanka waa nin shaqaysanaya maaha nin la yaso ninku fiiri wuu shaqaysanaya brother waa nin shaqaysanaya gaargacan baa soo qaatay waxaan ku qaaday raashin baan ku qaaday ma nin la yasaanahay mase waa nin shaqaysanayahay iga jawaab ma nin shaqaysanayaan ahay mase nin la yasa ahay waad shaqaysanaysaa ya waad shaqaysanaysaa oka yes soomaalidu qalabnin shaqaysanaya arkaa nin la yaso waana qaldan yihiin laakiin oo hadda annaga dadkan hadda qurbaha jooga dadkan hadda qurbaha jooga waxyaabihii aan dhahnay dadkan waa lagu yasaa waxaa ka mid ahaa tumaalnimada waxaa ka mid ahaa kabatolanimada waxaa ka mid ahaa fakhrinimada xataa gaarigacanka iyo waxaa ninka intiiba hadda yurub iyo dibadaha lagu haya nin kabaha tola waaba injineer nin kabaha tolaha ee adduunkan wuxuu qaataa baraa sanadkii $200 buu qaataa kan birta tumana waa ninka adduunkaba kale awoodmaqaataa $200,000 a year ninka kabaha tola because waaba injineer ba ma fahmt sax sax marka hal su'aalo ugu dambaysaan ku weydiinayaa hal su'aal maanta reer soomaali haddaan nahay dadkeennan isbidaya shanta maamul goboleedna leh ee isbidaya in aan nahay soomaali weyn dadka u taagan maanta ma somaliland baa noo daran inaan ka hadalno waxaa noo daran waxa kow ka ah maamul goboleedyada oo calaamada suubsaday galmudug puntland jubbaland koonfur galbeed hirshabeelle kuwaasa kow ka bilaabanaysa ibtirada dhan waxay ka bilaabatay kuwaas because haddii dowlad federaal la suubin lahaa maantay oo hal soomaaliyeed la suubin lahaa inkastoo somaliland hore u go'day oo uga go'ina laakiin ay tri dowlad baan ahayd haddii la suubin lahayd oo dowlad soomaaliyeed la noqon lahaa ayagana waxaan aaminsana in imaan lahaa laakiin markay arkay puntland dowlad ah markay arkay koonfur galbeed dowlad ah markay arkay galmudug dowlad ah ayaguna way is adkeeyeen dhibaatada finti cindi geel waa soomaalida hadda soomaalinimada joogta oo ah puntland kasoo bilow koonfur galbeed ku xuji galmudug ku xuji hiirshabeelle ku xuji jubbaland ku xuji waxay isdaabaan male waa isku mid inay soomaalida waxa waa dadka soomaalida aad baad u mahadsan tahay jaanisku maadaama aan kugu yaray runta ma ku sheegaa
حقيقة وطن. ما شاء الله ما شاء الله. أي برادة بتاعك أنا جاني سينا يا أدب كل سلام يا صاحب. أي برادة. أي ولا كلمة. وارنتي واحد يلا رم إلا قبل لا وحلا قبل. وحيا بها نوتر ما أنت حس منير أبو إنشاء. نبى إلى جانس إسي جانس إسي هذا نكون مجرو. منير أبو إشان منير منير صاقب صاحب كي أحمد عمر هدي أتسو جيدو صاقب أحمد عمر هدي أتسو جيدو صاقب أو كم أبغى يلا أحمد عمر أحمد عمر هدي أتسو جيدو صاقب هدي أت بيزي تاي هلا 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 وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا مقسمي قرم قرم. صدوا صدوا برادا صدوا. إيوة عفواكم الله سبحانه وتعالى. الله عليك. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. أدبك وسلامة. صدوا صدوا. داود يا شاد أدبني سلامة يا. إن برمشكو حركة. عوكو سابسين يا دود عوكو سابسين يا هاي. And Somaliland, yeah. The Mai, or the Somaliland, the Mabe, the Rabitan, Yada Kujirajira in Somalia, in Terakalakago. Anagana one, Ukatabaka, Media Han, and Wayaba Badano Luku King River, or Snaich Rutilisnas. mashruubta sidee wax u fasirteen baaqalda mid ta maaciga waxa qaldan soo maray leeyahay dambiga naga haayo een runaanti wax walba umada Soomaaliyeed harto u muuqan tahay umada Soomaaliyeed waxa laga rabaa inay waxay taarto inay maanta qabiil ama qabaail u dhaqmaan oo amid laga fiican yahay een damaacigaan waxaan dhigi karaa damaaciga waxa qaldan ee Soomaaliland een waxaan ku leeyahay in qodobada awgeed aan ku soo wado een waxyaalaha loo baahan yahay hadii jir in loo gaado waxa tahay waad ogtahay 12kii October 1904 inuu calankii Soomaaliyeed oo hadafkiisi ama awaabulkiisa uu lahaan in la yiraahdo Maxamed Awil Liban oo horantiisana calanka Soomaaliya uu ka suray magaalada ugu horeysa ee magaalada madaxda labaad ee Hargeysa een waqtigaas aad arkaysay wuxuu ahaa ninkaas waa nin kamid buu ahaa 12kii dhalinyarada oo SYL oo hadafkaas soo jeediyay masala imaaday fikradaas inuu calankan shanta Soomaali sameeyo kana taago magaalada ugu horeysa Hargeysa ee tahay caasimada labaad ee dalka Soomaaliya meesha adigoo ii jooga meesha adigoo ii jooga Soomaali ma shan bay ahayd aad iyo aad Soomaali shan bay ahayd waagaas waqtigu ka tagay waa waagii gumeysiga waddanka laga xoreenayay oo laga qaaday dadka gumeystayaasha ahaayeen waa dadkii u dagaaltamay SYL waa dhalinyarada dagaaltamaysay waqtiga gumeysiga dalka ka xoreenaysa waa markay iimaaneysay qolaba calanke waa heestaas ku imaato ma la socotaa ciirku u egyahayo exactly qolaba calankeeda markay meesha lagu awuray hal awurkay ahayd waqtiga calanka la suray ayad 1904 marka een waqtigaas marka ninka hadafkiisa sameeyay dhalinyaro ayay ahaayeen waana SYL ahaayeen waqti ninkaas baa iska la shaqsiyan u laha qasatan laakiin hadafkaas marka een markaan ka soo gudubno marxaladda waqtiga gumeysiga dhalinyaradii waddanka noo xoreeyay oo cadow ka saaray oo gumeysiga meel walba haysta ka saaray haddii Hargeysa ahayd haddii Muqdisho ahayd haddii dhammaan nawaaxiga dalka Soomaaliyeed ahayd waxaas dhan wixii u dagaaltamay dhalinyaradii ayay ahaayeen daraawishta ayay ahaayeen waana SYL iyo daraawishta ayay ahaayeen wixii dalku u dagaaltamay waa taariikhda saxsan loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato haddii jar markii taas laga soo degdego waxaa ka dambeeyay waqti aad u tir badan ka dambeeyay SYL waad ogtahay waqtigu isku dhiibay waqtiga hadda aan joognaba waxay ku soo biyoosowtaa marka waxay tahay sida uu aragno Allah u naxariis horta inta u soo dagaalantay calanka Soomaaliyeed oo umada Soomaaliyeed ahay oo carada Soomaalida ka koobnaayeen
oo shanta geeso Soomaaliya raas al-asir raaska burka koobnaa Allah uu naxariisto inta ku dhimatay inta ku maqan Allah uu naxariisto sharafta iyo qarnimada Soomaaliya u dagaaltamtay iyo carada Soomaaliya waxa markay niyo saacadda la joognaaysta waxay tahay dhalintii waqtigaas la joogay wax ay ka soo dagaaltamayeen dadka Soomaali dignity qofki bin aadig wuxuu leeyahay dignity qabuu leeyahay umada Soomaaliyeed dignity in iyo waqtigaas ka dagaaltamayni ba maanta gacanteena ku dhiibnay waad ifaamay Soomaaliya maanta gacanteena dignity ku dhiibnay waa dignityga shacabiyadda Soomaaliyeed iyo muwaadinimada Soomaaliyeed iyo qaranimada Soomaaliyeed anaga ayaa gacanteena ku toogannay oo gacanteena dar ku celinay meesha umad badan oo u soo dhimatay dignityga sharafta umada Soomaaliyeed inay ilaaliso xifdiso waa waad aragtay waqtigaas wixii ka dagaaltamayeen SYL waxa ahaayeen qabaa'il ay ka dagaaltamayeen wixii ka dagaaltamayeen gumeysi ka dagaaltamayeen ayagoo dhan yar nooc walba qabiil walba leeyihiin ayay ahaayeen isku imaadeen eesan hadafkood waligoodna ku fikirin in ay qabiil u kala go'aan ay gacmaha isku dubnadaan qof kasta ku jira muta'allim baa ku jiray nina waxba akhrin baa ku jiray nina waxba qorin baa ku jiray kulligoodna hadafkood wuxuu ahaa in ay dalkooda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo dignity-ga Soomaaliyeed ay xifdiyaan ilaaliyaan ay ahaayeen mala kala suucnaan jirin bas waqtiga maanta aan joogno right now karantiga aan marayno waxay tahay waqtiga dhalinyarada wixii ka dagaalatay jireen bay maanta dadkan isticmaalayaan oo hadda taagan maxay isticmaalayaan waxaad arkaysaa markii khaasatan ya isticmaalaya maxamed adigoo raali ah ya isticmaalaya ma waxa isticmaalaya Soomaaliland runti haddartan la joogo saacadda la joogo karantiga waxa aad u isticmaala waxay tahay dhowr qodob aan ku taaban rabaa Soomaali kiilka shanaad ee Western Soomaaliga way isticmaalaan haddartan oo wixii Soomaali ka dagaaltamayse ee SYL waxa hadda isticmaala Soomaalilandiska dadka ah ba isticmaalo labadaas qoloba hadda saaid u isticmaasho cid kale ilaa hadda isticmaasho ma arkin meeshan kale NFD-da kale lagu xisaabinayo oo ah dhulka ilaa iyo Kenya kamidka ah lagu xisaabinayo waagi Ingiriiska joogay baa wuxuu gacanta u geliyay Ingiriiska Kenya dhulka waagu gacanta Ingiriiska gacanta u geliyay ayay ahayd wax Soomaali waqtiga joogtay meesan ahayn waad fahantaa male burburkii markuu dhacay Ingiriiska ayaa Kenya gacanta u geliyay NFD la dhulkaas oo uu jiro Soomaali Soomaali ilaa iyo maabkeed inuu ka tirsan yahay Garissa Bridge-ka Garissa nin walba yaqaan ninkii yaqaan wabiga Garissa maraayo waxa iska la shacabiyadda Soomaaliyeed xuduudka Kenya iyo Soomaali u dhaxay marka la dhul ahaan inay Garissa tahay ma la socota ee Garissa ay leedahay umada Soomaali shacabiyad dhulki Soomaali inuu yahay ma la socota marka waxa loo baahanyahay marka waqtiga marka dhulkaas la siinay Ingiriiska siiyay ee Kenyaanka siiyay waa waqtiga dhacay dagaaladii iyo wixii dhacay la siiyay dhulkaas sidaas ayuu ku qaatay dhulka ku maqan yahay marka markii la dhawo marka hadda maadaama hadda arintii la isticmaalayo colonization period markii la dhahayo ama history dib loo akhrinayo waxay tahay walaaladeena maamulka Somaliland waxay gacanta ku haystaan ama ay tixgeliyaan ama ay ka hormarsiiyaan wax walba dignity-ga umada Soomaaliyeed waxay ka hormarsiiyaan wuxuu gumeysiga dhahay whenever they want to talk to you waxay ku hadlaan waxay ku dhahaan Ingiriiska ayaa saas aha Ingiriiska ayaa saa aha dad qaarkood waxay tusaale u soo qaataan walow qaarkood tusaale u soo qaataan labada shabeel oo Soomaali calanka Soomaali ku yaal waxaa dhahaan shabeelka kale waa Somaliland anaga ayaa gacanta ku soo dhiibnay ku darnay Soomaali designka oo loogu talagalay calanka Soomaaliyeed ee dhahaa shabeelka kale waa anaga qaasata muuse qof walba wuxuu leeyahay opinion oo ka hadlo balse designka iyo wadanimada maxamed walaalkay Somaliland sida aan ognahay horta dhul noogama maqna dad baan nooga maqan laakiin Kenya iyo kinilka shanaad dad iyo dhulba way nooga maqan yihiin marka maanta problemka Soomaaliya haya dhibka maanta Soomaaliya haya oo in ay xalliso ay tahay ma Somaliland kan dadka ay nooga maqan yihiin oo maca dhulkiina noo haya ayaa problemkan haya iyo dhibkan haya uu yahay focus gareynaa misa dhulki iyo dadka naga maqan ayaan focus gareynaa oo kililka shaqada waliba horteenada lagu xasuuqayo oo la leeynay keenoo muhiimsan maanta in aan focus gareyno oo barnaamijyo ka sameyno oo horta sida oo la socotid niyo waxa la maraya 21st century ka la maraya
aan waxa muhiimada maanta noo saaran ama focuska noo saaran waxa ay taarto koow noo ah adiga oo do kor arka inaad oo do hoose aad oo do sida u kala koraysa loo kala kala qaaday alaabaa aan maanta adigu arkaysid mid isoo ka inaad mid ugu hooseysa gacanta la aadid kuma suurta galeyso aan waxaana waa wax soo jireen ah hadii aan u baahanahay dignitygi iyo shacabyadii Soomaaliyeed oo shanta geeska ahaa inaan dib u soo celinno ana kamid ka ahayn Jabuuti kaliya maanta hadii ay noqon karto waa hadii ay noqon karto waayo waqti badan baa ka soo wareegtay ee saxiix badan ka soo wareegay ee conferenceel badan baa ka soo wareegay hadii ay noqoto dib inuu soo noqoto waxa isku soo aruursan karna waxa tahay NFT horta ma soo celin karno NFT dankan Kenya dankeeda ma soo celin karno waxaanu ku soo celin karno waxa tahay waa wax la saxay waa hore tagay balse waxaan qaban karnaa waxay tahay dhirtan waxaan qaban karnaa yeesan ka lumin mid hay lobin hadii aadan NFD soo qaban karin waqooyi barina ma soo qaban karin maxay labadoodaba qaramada midoobay golaha amaanka ku taala xilli alla xilligay rabaa inay Soomaaliya ka mid noqon karaan dastuurka Ethiopia ku qoray kan Kenya ku qoray marka fogaash ahaan haddaad u dhahdo ma soo qaban karno ma soo celin karno kuwanba in la mid ah bay sii fogaadeen marka ulajeedkaygu iyo su'aashayda waxay ku qotantaa waxa aad tiri canjeero sida uu kala koreysa loo kala qaado iyadoo sida ay tahay waxaaba noo koreeyaba canjeerada kore waxay tahay Soomaaliland maanta aduunna nagama qaadan nalagama gumaado nalagama xasuuqo dibka ugu badan oo Soomaaliland shana dadkeedi wala xasuuq xornimo doon baa socdo dadkeedi ilaa on support naga haysan barnaamijyada nada ma waxaan waqtiga kullu minna laba wiil oo unsuriyiin ah on Soomaaliland in la caayo iyo in la amaan aan kala jecleyn mise waxaan barnaamijyada nada ku focus gareynaa sidaan reer kinilka shanaad wacyi gelin ugu sameyn lahayn naftigeed bulshadeeda isu jecleysan maxay iyadii baa madax la isu geliyay maanta waxay dilaysa iyo ayada ma dilay waa dad isla dhasho walaala niyo markan qodob yar ku siiyo Somaliland horta niyo adiga aad sida kiilka shanaad ama NFD amal u tirinaysid NFD dowladnimo ma sheegan NFD waa maamul goboleed yar yar waaye oo state yar yar waaye oo ka tirsan dowladda Kenya central Kenya madax waa en kiilka shanaadna waa dugtahay waa dhul ballaaran oo aad u baaxad u weyn waaye laftigiisa en markii aan kugu soo noqdo dhanka Soomaaliland hadda maanta isku hayo Soomaaliland horta wax en media iska cayn karo ma shacabyada Soomaalida isla dhasho waay balse ayaga hadafkooda ama mowqifkooda ayaa ah inay umada Soomaaliyeed ama qofka dadka ka soo jeeda dhanka kale ka soo jeeda ugu en ka soo jeeda bari inay yacna qabsadaha 40 ka saa waxyaalaha siyaasadda la isku qabsado laakiin reality diplomatic aan ku sheegaa waxa tahay United Nations ka xataa way ogtahay Soomaaliland inay noqon karin dowlad the last adat firisid kelimad ugu dambeeyay United Nations conference ee dhacay la life ayaa loogu sheegay Somaliland will not be recognized as state as a federalism inay noqon karin way ogihiin waana loo sheegay weena ka warqaba mid cusub ma aha mid kale waxyaalihi ku noqon karin waxa tahay ku noqon karin dowladdu waxa tahay adduunka waxaa la qoraa niyo record baa la qoraa adduunka record iyo note baa jira oo la qoraa daily note waxa la dhahayaa la qoraa adduunka 40 ka saa oo jiraayda waad og tahay Soomaaliland maanta ma aha dad la dhihi karo waxa waaye anaga hadda markaan noqono waa dhanka noqono bariga hadaan noqono waxaan leenahay qoomiyado aad u tiro badan oo nooc walba leh waan noqon karnaa dowlad balse dowladdii aan ahay family qaas ah ama xaafad qaas ah sharuuc dowladnimo caalamku yaal international recognition ka ma geli karto mana laga ansixin karo hadalkayga aad baad u fahmaysaa filaya muhiimadda marka loo baahanyahay marka waxa tahay anagana Soomaali ahaan aan u tirsanan dhulka wuxuu yahay Hargeysa waa caasimadii labaad ee dalka Soomaali meel fog ha fiirini waa caasimadii labaad marka caasimadii labaad ayadoo tahay in meel kasto kaan kaaga hayaa sharciga lagu dhisay dowladda federaalka
Somalia ayay ba qayb ka tahay exactly waa muhiimada saxda loo baahan yahay marka in hadaad aragti marka waxyaalahan kale in leskeen dhe tirayo waxyaalahan kale garam garo la isticmaalayo ama siyaasadan qaabke u socoto waxa wataniman niman waxa wataniyahow oo siyaasina game koodu waa daily life code interesting koodu waa balse adduunku og yahay shacabiyada meesha ku nool la way ogtahay marka waxa murka u baahanna marka waxa tahay oo xaqiiqatan meeshii yaala ah oo xaqiiqatan meeshii yaala hadda waa la socotaa Soomaaliland gudaheeda wixii ka taagan tahay qir qabaayilada Soomaaliland dhaxdoodi isaaq dhaxdoodi ay wixii ka taagan tahay bir ee farquriya ay dhaxdoodi isku haystaan darta muhiimadda isku haystaan waxa tahay maamulka xukuumadda dadka haayo iyo xukuumadda dadka haayo waxay noqotay iyo dadka military-ga haysto waxay noqotay qabaail gooni inay noqdeen jeedaanta jirto laftooda meel cilad taagan looga soo tagay marka dhaxdoodi waxay ka taagan tahay anaga sidee u dagaalsanaa anagu xaqeena maqan yahay sidee dadkan kaliya maamulka u haysta way dhaxdoodi ka taagan tahay you know qofka subhanahu subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri dadka had dulminina had eel dheer ha qoodi in aad ku dhici doontida lama ogeey marka eelkii dhowr Soomaaliland ee baad goweysa shacabiyada meesha baad goweysa maanta ayaga dhax taagan oo quri isku haysta ayaga dhaxdooda hadda ka dhalata xaq meel buu ka soo dilaaca ayaga dhaxdooda hadda taag dawladda dhaxdooda hadda isku faraxsaneen Ahmed Walaale dulmiga Soomaali kama liidata Soomaaliland Soomaaliyo idilba dulmiga lagu haya shalay baan barnaamij kaga jiray oo ka hadlayay dulmiyada iyo cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta waxay ka jirtaa Puntland waxay ka jirtaa Jubaland waxay ka jirtaa Hirshabeelle wad aad maamul goboleed aan inta dhigi karin cadaalad darro ay sameeyaan oo dadka lagu gumaado dadka saan lagu yeelo waxa ka arkaa galmudug mid kale jira dad lagu dhibay maar marka cadaalad darrada Soomaaliyo idil bay taala hadii carada ay dhacayso oo cadaalad darrada Ilaahay xaqiisa ay ka dhacayso carada kama yareysana Soomaaliland ma dhayna maanta Soomaaliland baa dulmi u burburaysa Soomaaliyana waxay la taagan tahay dulmi la'aan bay la dhisantay ma dhihi karno innagaaba tiribal ka badan maxaa yeelay annaga dhiigga aan daadinno kuma daata Soomaaliland waxyaabaha carada ay ka dhalato yaska iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira kala ka socda Soomaaliya waa aad u jira garam arrinkaasi koonfurta idagaysu waa dad yar waa dad yar waa dad yar waa hal qabiil oo gabooye la yiraahdo laakiin koonfurta jireerta ku dhiban dadki aad aadaba ku dhiban asharaafta ku dhiban ee waxa ku dhiban ee bajuuti ba ku dhiban mushinguligi ba ku dhiban intaas ku dhiban iyagana hal feer oo gabooye la yiraahdo ku dhiban dulmiga dhinaca anagu u badan yahay marka runta ma qadin sheega Soomaaliland wax dhiba kaba taagin hadii iyaga ay isku dhacsan yihiin maanta qori isu haystaan hadii maanta qori ay isu haystaan iyagii qadiyadi wali inay ka go'aan Soomaaliya way ka midaysan yihiin qoriga isu haystaan aniga xukumaya ha noqoto laakiin annagii kale maanta Soomaalida kinilka shanaad oo la xasuuqaya annaga u jeedo oo shan shan boqol loo leenay annaga u jeedo okay and qodobkan aan rabo inaan kaaga dhawaajiyo aan kaaga bilaabo waxay tahay midka iga weydiisay Soomaaliland oo ah yacnaha dad lama gumaado waxyaalo badan gumaad aad u tiro badan uu ka jira Soomaaliland laakiin adiga deeply ogama waraysid waxa aragtaa midda kore ayaa fiirisaan jecla deeply markaad u gashid qabaayilo aad u tiro badan meesha ku dhibban warsangeliya ku dhibban gabooya ku dhibban dhulbaanta ku dhibban yacnaha waxyaalaha jira runta realitygana ogaatid kuwa kalena way ku sii jiraan oo liito meesha ku sii jiro oo raxabiinta laftooda gees ka dagto marka ha fiirinin yacnaha waxyaala imageka kore ha fiirinin gudaha dibliga markaa u gashay sida anaga dibliga oga warhayno ba international unit international communityga xataa dibliga kasii daran bay oga warhayaan marka waad aragtay xukuumadda maanta dhisan dhanka qaato ma isteed qaatuma state markii la dhaho qaatuma state markii la dhaho qaatuma state markii la dhaho fiiri and fiiri in aniga qaatuma state markii la dhaho waa maamul goboleed gooni oo ah Somaliland Somaliland waxay tirsanaysaa qaatuma state qaatuma state waa dhul weyn oo noqon karo maamul goboleed gees u taagan waad aragtay qaatuma nimba ka dhashay cala qalif galeer ba ka dhashay hadda ka hor inuu siilay la shaqeyn jiray wuxuu ahaayey jagooyinka xafiiska hoose asagii siilaan ayaa mar isqabtay cala qalif galeer waa ka tagay cala qalif galeer wuxuu noqday qaatuma state
qaatum state cala qaleef galay diyaar u noqdo inuu qaatum state u dhiso maamulkiisana oo meesha ka dhisto asagoo magaca dhulmaanta wato marka en arinka markii la arkay en dhalinyo en beesha sheekh isxaaq ayaa wuxuu ogaatay qaatum ninkan cala qaleef galay haduu qaatum ma noqdo qaatum inuu dhisaayo cala qaleef galay waa loo wacay waxa lagu yiri in adeero hanagu dhisin meeshaase ee noo soo noqon jaga fiican baa lagu siinaya waa la soconaa cala qaleef galeer markuu ku soo noqday Soomaaliland in jaga sare la siiyo hadda uu hadda saacaddan la joogo jaga sare ka hayo waad fahantaa oo maleya saas awgeed marka shacbiyad asaga uu wato oo dhulbaanta qaas uu wata qaas soo raacay oo Soomaaliland tirsanaya haddartaan qaarna kaatumana qaar ma tirsadaa maanta Soomaaliland waa gool istaag Soomaalinimadooda ku qanacsan iyo maamulkooda waad fahantaa maleya weli xoog baa lagu abaalayaa loo sheeganayaa qaarkood een waxa kala ugu jirto sida gabooyo laftigooda meesha ku silicsan yahay warsangeli waa ku silicsan yahay oo iska daadiga dadkaas oo dhan xaq iska dhig dadkaas oo dhan minority xaq iska dhig war dadkii reesha qasxaaq beek ee ka dhacdhalat ayagii is haysto adiga maxay u galeysaa dad kale reesha qasxaaq dhacdoodii is haysto sidee xukuumadan uu qoysay uu haysta gurigaan sidaa aniga ciidankan ana weys waxa isku haysta xataa ciidanka hadda la dhisay oo la diray ee isku awaawuleen dagaal inay Soomaaliya ku qaadaan ee hadda ciidan u dirsadeen kaas liftigiisa hadda isku haysta ma fahmin maxamed sax maxamed waan ku fahmay een is heysashadaasi annaga ma ka maranahay annaga madax banaan midan rabay inaan ku ilaami midan rabay inaan ku ilaami midaas waa isashada galmudu baa isku haysta exactly koofur galbeed baa isku haysta iga dambe waa hadalka iga dambe een koofur galbeed baa isku haysta in heysashada dhinaca siyaasadda een meel walba ka taaganta kuma eka een Somaliland in qabiil hebel anagu nala jiraa iyo gobol hebel anagu na raacaya intu na raacaya waxay ka mid tahay xataa koonfur galbeed waa tal isku haysto qaarna la leeyahay marka iyo dhinacaas anaga ina raacaysa halkaan anaga ina raacaysa waa tal isku haysto dibka uu ka taagan yahay marka dulmiga iyo markaan ka hadlaynana dib ogaashaha Somaliland inaan ku mashquulo waxaaba iloosiinaya aniga diibkayga markaan ogaado waxa wanaagsan inaan diibkayga xalliyo intaanan u gudbin oran qofna ku eedeyn in uu diibkiisa dulmi kara ka jiro walaal diibkayga ma yahay arrin innaaf is innaaf oo koofurta inteeda kale hayn een garam garam oo aad baad ugu maasan tahay programka aan ku wado isla asagii waayo dulanka een Soomaali maxamed oo dhanay haysata hadii la naqaarada Soomaaliya een Somaliland waa ogtahay waa maamul kamida Soomaaliya een madaxweynaha hadartan waa ogtahay safarkiisa magac uu leeyahay madaxweynaha een federaalka Soomaaliyeed waa ogtahay magac uu wato ah mideeye macaliisa waxa laga soo qaatay waa isdhexgalka bulshada oo doonaya cid alaal cid wax kala tabanayso in meeshaas wax laga xaliyo marka mideeye markay tahay ma kula tahay madaxweynaha asagoo saas u maraayo Soomaaliyo dal oo maamul gobolad walba saa u maraayo maamulka goboleedka maanta ee Hargeysa ka jiro ma kula tahay inuu maraayo u tay karo wa maya micnaheedu maxay tahay marka why that's the way been pointing messi arena dogatid wuxuu u socday madaxweynaha magac safarta magaceeda waxa la dhahaa mideeya la dhahaa okay indigeeso okay halba ku weydiiya okay halba ku weydiinaya ee waxaad tiri warsangeliga lagu dulmiyaa baad tiri dagayso waxaad tiri gabooyaha lagu dulmiyaa isaaqi dhaxdiisa baa isdulmiyaa tiri intaas iyagoo isdulminaya ma ka midaysan yihiin qadiyadda Soomaalilandernimada Soomaalilandernimada markaan ku sheego Soomaalilandernimada markii la yiraahdo Soomaalilander markii magaceeda la dhahayo waa dhulkii Soomaaliyeed ilaa haddana magac kale ma arko balse ha ahaataba magaca u dhaaf ee go'itaanka ka hadlaya isku daaga markii la dhaho shacabiyadda wax bartay oo aqliga leh oo maanta aqoonta leh oo dhalinta maskaxda freshka leh kama go'ano in ay ka go'do Soomaaliya diyaarno ma aha ee waxa kala jira inaad ogaatid in garam garamo in dawlad markay go'eyso waa in ay ka dhisan tahay dhankasto waxyaalaha adduunka yaana United Nations gacanta urugu ganaas laadahay loo sameeyay la ayaa waxa kamida dawlad markay go'eyso waa inay dhameystirnaataa wax walba waa ogtahay dawladdu waxay leedahay in shucuuc qaynuna leedahay in passport leedahay waxyaal aad u tir badan leedahay maan sida ay la socotid ma laha ninka madaxda maanta oo ah madaxweynaha ka ah
ee Moosebixi waad ogtahay wuxuu la soo shaqeynayaa waa SNMT wuxuu la soo shaqeynayaa kacaankii dawladda Maxamed Siyaad Barre wax ku soo baray Maxamed Siyaad Barre ciidankiisa ayuu ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre dadkii uu gacanta ku hayay ayuu ka mid ahaa wax ku soo bartay jaaliyadaas waad fahantaa umalaya maanta asaga laftigiisa ayuu wuxuu isticmaalayaa baasaboorka Soomaali markuu rabo inuu meel aado baasaboorka Soomaali ayuu haystaa asaga iyo madax lamid ee maanta Hargeysa joog oo u taliya maamulkaas marka lama rabo marka anaga shacmeet humanity hadda imaato ama humanitarian imaato shacbiyadda ku nool Soomaaliland way dhibaateysan yihiin waa shacbi waxa lamid tahay waxa lamid tahay shacbiyadda duqumiida aleeda Ethiopia ku nooshahay kilkisana oo la dhibaayo kamid tahay kilkisana waa fiican yahay somehow oo waxa waaye dokumentariyadooda iyo sharciyadooda dadka xurriyadiisa iyo socdaalkiisa kulli uu helaa balse hadda marka safiican u sii fiirino shacabka ku nool Soomaaliland oo hooyooyinka kamid ah oo carruurta kamid ah maanta ma helaan waxbarasho quality leh dadkaas arkaysa hadda maanta madaxda ka wada carruurtooda dad meelo kale u kala jiraan wax bay u bartaan magaca Soomaaliyeed wax ku bartaan Yurubka ugu soo kaysa markay soo galayaan magaca Soomaaliya isku soo dhiibaan Soomaaliland raa ma dhahaan in madaxdu qaar ka shaqeeyo baasaboorka Soomaaliga isticmaala markay meelo qaar kood aadayaan waad fahantaa ma leh man nimba dhaha Soomaali Ethiopian baan waa duuka tagadi man nimba isaga dhiiba man nimba isaga dhiiba reerkiin halka shanaad baan ahay maray waa jiraa Soomaali waa qoranta waa ogadeen uu jiraa ha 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 saxwa uu jiraa وجر واي ادمنستريشن صح منين اوغاديديا كيلل كشرات اما اسكو ديبا مريتك مركي دا مركي دقاب اي نيول بنشالتي صقرته سوما لوغاديني كو قرتا جري عاد سي صحسن قرت شرعي ودا اوكي ما دا كيلك سنه دي توبيانا ودا سوماليا و ميد ادمنستريشن كوجرو و ميد خرم واي لكن قفكي ما ولي سومالاند او ميلها سو غلي او سومالاندي صح دهاي ماركيس ما نجرو niyada dal rabin la ogaado waa deeb ku dhahay idagaysa hadee deeb ku dhahaya these people they are on process that can process may ku jiraan horta waa aan isku caay la isku macaay okay tan kala wax aniga hadda 100% aad hubtaa jira waxaad hubtaa in aysan Somaliland go'i karin in aysan international and i'tiraaf ka heli karin intaas oo idil baad hubtaa adiga hadda Ahmed Umar sida sheegayso waxaad hubtaa Somaliland صح ابسولوتلي انا اقول هاي سنين لو غو الىها اوكي ما حيت هاي marka absida gaarka ah ee beeran marka inagoo saas walaalo horta een garam garam horta saas aad ay muhiim u tahay ee shacabiyada Soomaaliyeed absi ma qabto balse walo waxa loo baqayo waxa tahay shacabiyada dhulka Soomaaliyeed oo meeshaas ku maqan pointiga fanta loo baahan yahay the real pointiga dibliga ina miyaysan Soomaali haysan dhulku miyuusan ahayn dhul Soomaali Ilaahay ma keniyay oo weligeedba Soomaaliland la oran jiray weligeed Soomaaliland la soo qaadan rabaa dhulka yaa la siinayaa weligeed Soomaaliland isla ma oran jiray ee waxa la oran jiray waqooyi ee waxa la oran jiray caasimada labaad ee dalka ayaa la oran jiray magacaas ee magacaan dambana mar dhow baa la baxay ee laakiin ilaa hadda magaca lagu tiriyo ama lagu xisaabiyo waxay tahay waqooyiga ee caasimada labaad ee Hargeysa waad fahantaa oo malaya en magacaas cid diid ان محمد عمر وحيابها قار وحا وناغسن انان هورتا لا انكرين دولكا سومالي لان وحو اها بريتش كولوني نوت وح ايغا حد مانتا اي بخيان ماغااس سومالي لان ماغااسي و كهوري حتى سوماليدان عقلي غلي يا ددكان وح سببتو كوي مال مي شي كارتا و كهوري ماغااس لكن امو صبحي لكن Somaliland diwaab dhulki Soomaalida ba laga soo helay Soomaali markii la helay meel laga helay qoyi bari kala taa exactly qorax u dhacay qarax ka soo baxay waa Soomaali markii la helay adduunkan markii la helay dhul laga soo helaa jira dhulkina laga soo helay anagoo dhanba Soomaali hadaanahay meeshaas ay ka soo bilaawato nolosha soo magac daray Somaliland dhulki Soomaalinimada markaas aan la soo siiyay ee magu ma aha wax shalay iyo maanta iyo siilaaya iyo Muuse bixii ay bixiyeen okay dadka ka yimaada anagoo wali Somaliland dhahayni baad xeer koofur hadaanay waxa dhihi jirnay Somaliland waa dhihi jirnay ma qarin kartid maanta ma inkiri karno dawladda Maxamed Siyaad Barre ba jirtay Allahu naxariisto dadkan shaqooyin aad loogu yaqaanay ba jira waxa kamid ah ganacsiga qaadka ayaa kamid ah waxa dhihi jirnay Somaliland waa la dhihi jiray adeer aniga adiga waa diga yarta marka waxaan inkiri karno maaha
dulkan ayagaale oo ilaahay dajiyay sida dulkaas u majeertay ka ilaahay dajiyay kuwan u digli miraflaha ilaahay u dajiyay kuwan kalena daarodkay ogaadeen ka kale uu ilaahay u dajiyay ayuu ayagana ilaahay u dajiyay inaa ayaga kashishana waxa degan ciise iyo canfar dulna kuma haystaano Somaliland halkaaba waa la yiraahdaa malaha ayagana kuwaas dulkooda way u ogolaadeen oo way joogaan marka anaga ma dulba cid gaar ah nooga maqan tahay mise Soomaalidii lahayd baa joogta oo un maamul rabta mise waxaan raadinaa meesha dhulka iyo dadkaba nooga maqan yihiin kan inagama maqna dadkii lahaabaa inoo jooga oo weliba aan hubno horta ma arrinkaas waa arrin wanaagsan hadda fikradu wanaagsan dhanka ka dhawaajisa waxa dhanka Ethiopia ka dhawaajisay dhulka Soomaalida meeshaas ku maqan runtii markaan anaga xoog anaga markaan noqono dal aan noqono cagiisa ku istaago in kiilka shaad Ethiopia ma aha Soomaali askala ilaa hadda waxaan ku leeyahay Soomaali askala Soomaali ayaa askala waa dhul Soomaaliyeed waa marka waxa loo baahan yahay waxay tahay hadii laakiin waa tawaqal weydiinaya hadda aniga Soomaaliga tawaqal weydiinaya Soomaaliba askala ilaa laakiin hargeysa taanta Soomaalida aad baan kula socdaa een muhiimada jiro een laftiga Soomaaliland marka tagayso waxa waayeen waxay dabcan waxay dadka qosdan fiisina lagu galo dabcan dalba iska dhigayaan oo ogtahay laftigeeda een waxaad ogaataa een dhibaato badan ba harto dalka soo dadka Soomaaliyeed haysto dhulka Soomaaliyeed dhibaato badan haysto dhibaatada qaabkan ku xalin karno waxay tahay garam garamo een anaga inteena hoos ina israacno aan gacmaha isqabsano markaan gacmaha isqabsano dhalinteena youth revolution ka maanta soo bax dhalinta wada aqoonta wada leh historiyan wax ka yaqaano in ay gacmaha isla qabsadaan runaanti mar dhaw waxaan soo wadaa duu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala yiraado in waxa la wadaagi rabaa barnaamijkayga live ka dambe aan soo gali doono professor aad u weyn oo caalamka laga yaqaano international ka laga yaqaano ilaa united nation ka xataa warbixinta ka qaadato arada Soomaaliyeed iyo saraakiisha umada Soomaaliyeed waa weyn in runaanti dad qabiir badan ayaa haya mar dhawna waa soo dayn doonaa duu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala yiraado waxa loo baahan yahay dadka maanta jir dhalinta maanta jirto history aad bay ugu jiftaa waxyaalaha la isku haysto waxay tahay qabiilka kaliya la isku haysta qabiil laakiin reality marka loo gudub galo oo dibli loo galo waxyaalo badan baa jiraniyo waxyaalo badan aad u tiran badan jiro aad u tiran badan loo baahan inaan ogaano marka waxaas dhan marka maanta waxay ugu gudbi karnaa waxay tahay shacbiyadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato in ay wada midowdo in ay istaag ka wada kacdo in ay magaca dalka sharafta Soomaaliyeed dignity Soomaaliyeed ay soo celiyo inaan ku sii dheeraado ma rabo anigana waa meel baan joogaa marka waxa u baahanna marka waxay tahay garam garow waxa u baahanna waxay tahay in aan shacbiyadda Soomaaliyeed ka dhaadhicino in ay had iyo jeer qabkooda iyo dignitygooda ilaaliyaan ay ka baxaan waxyaalaha laciifka ah laciifsakhiirka ah oo awaabluga ah oo qabaailka ah oo meel lagu gaari karin inaan middaas ka baxnaa rabnaa midda kale aa sheegto dhulka iyo waxa naga maqan waxa ku gaari karnaa anagu isku duubni marka isku duubnaano aan gacmaha isqabsano awood yeelano ciidankeena military aan samaysano baaheer gaari karnaa waad aragtay South Africada joogtid maanta anaga xoran xoog dalka Soomaaliya xoray NFD-da Kenya arkaysay waagu dalka mooy oo dadka gubi rabe anaga xoran ciidankeena Soomaaliyeed what fans soma yeah ciidankeena Soomaaliyeed markay awood badan leeyeen Angola arkays ciidankeena xoray Afrikada dhaxa arkays ciidankeena xoray war Soomaaliya adduunka qabbe ka leed adduunka waa laga yaqaana what fans taamale anaga awoodeena la ciifna awoodeena la ciif saqirna marka waxaan u baahanahay hadeena awoodeena dib u soo celino isku duubnaano qabiil iska deyno waxyaalahaas qaar iska deyno aan calanka buluuga iyo qaranimadeena aan u madawno ku ligeyna midaas baan kaaga baxaya waqtina ma siyaayo aad oo ku salaamaysay ugu casuuntay barnaamijka aad oo maasantahay dhammaan ummadda Soomaalida oo salaamaya wixii qalad iyo sax ii fahmay kulli waayo salaamaya laakiin waxa naga go'an waxay tahay as the reality uu yahay tahay youth hadaan nahay wiil hadaa tahay gabar hadaa tahay maskaxda qabaa iyo gelin waxa maskaxda ha gasho qaran muxuu yahay nation maxay tahay dignitygaaga muxuu yahay that's the two questions in our lives we just learn baan yahay dignitygaaga iyo nationalismkaaga iswaydi then ask yourself questionable this weedi aad baan kaaga baxaa garab aad ma ku salaamay salaamu alaykum aan kulay aadna wada salaamay dhamaanta ku ummada meesha wada joogto rag iyo dumar aad baan ku salaamay aamin mid ma sha Allah ilaahay hanu xafida dhamaan kala xaqiiqeyn waa wiil aad iyo aad u aqli badan xikmad badanna ay ku aasan tahay ma sha Allah balse runta barkii la isu sheegay
أنا أسأل وأنا أسكت فكر بأن من لماذا الصومالي يدوي نجاكو أنت؟ بل سقاب كأورادين لهين يا عقاب كلا دوينا. إن صومالي والبا شخص والبا الصومالي غير كافر مركا كهلاي. وأنا غير كافر كا. هل كدولة ما أنت فدرال جيزم كلا يرادة كوكان عسل. أنت عن كوكان عسل إني قدام. أنت هنا كوكان عسل. صح يا قلبة. وحان قرينا. on school midwal bodway diisa uu ku sheegaya Somaliland in aysan heynin wax ay ku go'do in aysan adduunka ka helin ictiraaf in aysan buuxinin shuruucdi gooni suutaaga ayaa la sheeganeena in aan hubno okay it's fine war hadii aan saas u hubo on ogahay Somaliland in aysan go'i karin maxaa i daba dhigay walaaladay maxaa caydooda iyo aflagaadadooda iyo huuhlaan iyo haahlaantaan i daba dhigay waan bahuba inaysan go'i karin maan isku kalsoonaado okay maxaa igala jira oo maanta iiga maqan on ku lose gareynaya nothing maan aado meeshaan wax ku lose gareynayo hatta not nfd on nfd dadkeeda nabad bay heleen runta hadii la isu sheeg la isma qabsada maanta la isku mana haystaan isku mana xasuuq laakiin dadka la xasuuqayo ee maanta dhulna aanan la iiga ogolayn dadna aan la iiga ogolayn iiga maqan yahay dhiig iiga maqan yahay waa kin ilka shanaad runta in la soo sheegaa wanaagsan marka reer koofur hadii aan ma waxaan maanta na hortaagan in aan xalino cadaaladda gudaheena koo kadib haddaan cadaaladda gudaheena iyo sinaanta iyo midnimada sidaad u taqaanaan aniga ma aqaani hadii aan helno gudaheena oo is aamino oo ciidamadanada cududdooda iyo maskaxdooda iyo hadafkooda uu mid noqdoon midayno meesha ugu horeysa maanta naga maqan oo xoreynta naga rabta iyo af iyo adinba naga rabta ma kinilka shanaad baa miswa Hargeysa tuma wallahi waa kinilka shanaad not Hargeysa Hargeysa nabad baa taal cadaaladna Soomaaliya inteeda kale kale simanta maanta gobol ugu faani kara ana ka cadaalad wanaagsan Soomaaliland laguma jiro waan ku soo qabanaynaa de Muqtar oo balna dhageyso aan ku soo qabay arna soo qabadii tii halkaa baad igu la hadashay marka een aniga baraarujinteedu waxay tahay een muqtaro de kuma hayo na soo qabadii oo qallel ina wadi dhaysa tii calaamadii soo taago farta soo taaga muqtar een farta on screen ka igu soo sawireysa not calaamada blast ka soo taaba request ii soo dir marka waxa wanaagsan in aanu focus gareyn cadaalad darrada ka taala maamul goboleedyadeena hatta Soomaaliland aan ku darro hadaan rabno marka cadaalada maamul goboleedyada ka hadlay ayaynan Soomaaliland ku sheegin in aanu anaga Soomaali ka jecelna kama jecelin hadii la yiraahdo isjacaylka iyo isxurmeynta iyo isa soo dhaweynta kaalinta ay Puntland kaga jirto inay ka saramarto moogi kama liidanayso shakhsi walba Soomaali hoota yes iyo qab hadii la yiraahdo inta Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle ay qabaan mid ka karoojo badan ma qabto way kala siman tahay qabkii Soomaali bay u tahay cadaalad war walaaloo faraha nooca looma taaga Muqtaar calaamada balaaska soo taabo aan ku arko halka aan ka arko kuma hayo Muqtaarow Muqtaar kuma hayo farta nooca looma taagto dad badan baa hayaa oo soo qaban karaa adiga dartaabaan sugayaa calaamada balaaska taabo screenkaaga fiiri meel waxaa jirta friendis camal qof uu ku sawiran yahay oo calaamad balaasa ku jirto calaamada dhag soo sii soo taabo haddaad soo gashay marka waxa faraan baa la taagaya faran taagid la iskuma soo qabto Muqtaar Muqtaar Miir Qasbaay Muqtaar haddaan ku hayaa qaabka baa loo soo diraa Muqtaar soo dhawow why aad no answer u tiri ku soo celi wariyaa Muqtaar why aad no answer u leedahay meesha gaduudan hataabana mid cagaaran taabo markaad iga qabanayso what is going on Muqtaar waad ka baxday haddana tii hanna waalin marka nawaale waad nawaaleysaa dad baad doonay inay na soo qabay maanta dhan kuleeyin markaad soo qabatana kama qabanayaan Muqtaar hadda ku soo qabanaya haddana soo qabso inta ka badan aniga imeley aniga ilaahay baa soo qabso haddaad qabsanaysaa salaamu alaykum garam garam
عليكم السلام ورحمه الله وبركاته والسلام والله ادبط فضده سو قبشده انه واحد انا كيربان كير حناقيت نينكي بان كير حناق بوقتي واروح مكوش وامي يوم ندغيسد ان سومالي لاند يا سوماليا اورتا انت ايركو فور باركتي سو كحدلاي ها عارون ها عارون war aragtidaada ka hadalo ha aroon nin arooday waa laga badiyay way fikirkayga dhibinaya ha aroon hadaba Soomaaliya iyo Soomaaliland intay irka iyo dhulka isku jireen isku jireen sababna waa ku haya kuma waydiinde su'aasha ma ku waydiin hadda yaa ku tagay waa barnaamijke barnaamijka ka qayb qaadanaysa ma taqaan haddii su'aalaha ma ku saabsan su'aalaha ninka aan waydiinayay aan ku weydiiye iga qabso cirkaaya dhulkaaba isu jiraan adiga qofka wax qadara ma tiin wiil shacabka Soomaaliland raa tahay ma tiin siyaasi ma tiin saaka hadii la isku dar waxa ka bedeli karta ma jido war marka adeer aan wax is weydaarsano si bila araa oo maskax iyo xikmad ku jirto aan wax is weydaarsano cirkaaya dhulka anigana darbiga iyo darbiga inaan guro waxba ma way ay nisfi aan ay nisfahamno ay nisfahamno adigu barnaamijka gibiisu wuxuu ku saleysan yahay horta berigi hore in fikrada fiican baad ka jirto raga taageero khaas ah ku haajiray wallahi wa billahi laakiin imika todobaadadii ugu dambeeyay waxaad ka dhamaan laaday Soomaaliland maxay baa sidan tiri Soomaaliland baa anigu walaalka baan ahay Soomaali baan ahay waan kula dhashay isku dhig baynaa sama war maanta hadaad limitaad idagayso maanta hadaad maad hadda dadka aniga ku aasi u mid kaaga asturaya deway heeg in Soomaaliya arigu hal mid baan u iman kara hal mar baan u iman kara war Soomaaliya todoba iyo arigu todoba iyo labaatan sano jira todoba iyo labaatan jir baan ahay waligii iyo allahay aniga madaxweynaha gacantayda ku soo doorta aniga baarlamaankayga soo doorta shacabka soo doorta suulkaas ku codaya wallahi wa billahi wa tallahi ma garatay ma maalinta soo isteegto ee madaxweynuhu xud iyo xalaal ku yimiday uu shacab soo doortay oo nabada oo dadku walaalay yihiin oo cid ka sheeganeen maalinta ee aan soo garab isteegto ee indhuhu caalamku ku arkaan ee la arko Muqdisho waa la kala iibsanayo oo kala socota oo la arko Soomaaliyo oo ciidamo xoog leh niyo maalinta way hadal way wada hadlaynaa laakiin inta koors aniga walaal qaban hayday ifa saxatan horumar yar gaaray oo nabad yar abaabushay oo lacag yar sameystay oo aan dawlad yar dhistay oo xuduud yar ilaashaday oo ay dadkay wax barteen oo ardaydu aqoon yeesheen ka walaal maxaji ugu dhigsantii ila walaal qaban haysa kay fasax muqtar horta walaal horta nabigaaga ku sal waxa wanaagsan anigaaba su'aalaha dad weydiinay adigana anigii baad ila hurtaagan weydiiyay adiga su'aalaha dad weydiinay adigana waad isa soo mutaxdo waxa jira waarna soo qabade war halka naga bixide waad ii soo gashay isla wallahi taageero khaas ah wallahi adiga wallahi garam war waxaad igu taageereysay ana aqaan waxaad igu taageereysay hadaad sheegtay waxaad tiri waan ku taageeri jiray laakiin labadan todobaad waad waxaad ka dhamaan weydaad ii tiri Soomaaliland marka Soomaalinimo igu maadan taageereeyay Soomaaliland baan waxba ka sheegi waay ee taageero kale imaadan ahayn hadda Soomaaliland wax ka sheegana wixii oo idil waad ilowday horta i dhageyso sax qofka Soomaaliga taageeradiisa ku sheegaya anigana Ilaahay baa igu og baan ku yiri Soomaaliland hatta inaan eray xun iraahdo nin baa iga keenan ku yiri oo dartii u iri oo Ilaahay oo toobana ka iri oo dhamaar reer Soomaaliland aan way waan ku saamaxay ana kafaalada qadan ku saamaxay ma garatay marka adiga Soomaaliland un inaan waxba ka sheegin baad igu taageeraysaa moobiyo run kale igu maadan taageeriin horta alaa is cadeey ee Soomaaliland kan ila baan u jeclahay aniga Soomaaliyo idil baan sidaan u jeclahay wanaagay gaartina waan uga hambalyeynayaa ee waxaan taaganahay warma maanta inaan Soomaaliland ka daba raaracaan cadaaladu iiga dhiman tahay inaan halkaas soo qabto mise gudahaygii baa qurunsan mise damaca ay Soomaaliland leedahay baa qaldan mise fasirka aniga aan ka qaataa qaldan intaabaan horta dadka weydiinaysa jawaabtaana kulli adiga ma ahayn ninka weydiin lahaa haddaad soo gashayna idagayso haddaad soo gashayna
مدمع سومالي لان با قلدا لسا فسر كعنا عن كقاطة تيوالا المية فسر قلدا نغا حيستان فسر قلدا إنيكا قلدا واد قلدنتي بقول كيبا بقول واد قلدنتي آنيكا واحد وار آديكا واد قلدنتي واي سوابا خوشيغي واحد كاقا باحانا هاي هادي آدي جعشة هاي يرهون كاقا هاي نادي جعشة هاي oo jacaysha hay ina nur margaaro in dhiri gali nabada yar ee abaabushay ugu dhiri gali igir istaag in horumarkan gaaro ku farax laakiin ina tiraahdo Soomaaliland ba santri Soomaaliland ba halkan martay Soomaaliland ba sidee sameysay waa qalad walaalkay in qolka fikir qalada Soomaaliland ka aaminsanti war Soomaaliland waa dad Soomaaliya waa dad kula dhashay waa dad walaalatiin in lagu kala tagnaayo waynu kala guursanaa waynu isdhex tagnaa ma garato warnin hadda adiga ka horree oo aad lehed waan ku carooday inta ima oranay run iyo been waxay ahaataa taariikhiya iyo waxaabu soo akhriyay waa tan la dooday waa tan laha kan kan adigi wax kale imali ee Soomaaliland ba halka martay baan la leey waana la caayayaa bay si ka taagantay war afar wiil ba caaytay dadki caaytamay intay hadda ku jira way caaytama Soomaaliland ba laga soo caaytama koofur ba laga caaytama ee waxaan kaaga hadlayaa reality ga jira ma in Soomaaliland ay qaldan tahay ba mis inaga inaga reality ini ka fikir kala ini ka fikir kala da amsa fikir kala da haye amsa oo sabab haye ishara inta ishara idin kan haydeena fikir ka kala da amsan tahay idin kan haye maadaama od leedahay waan ku jeegan waan horan ugu sharaxay maadaama od leedahay waan ku jeelahayo waxaan waan idin jeelahay qof murti walaalbaad la dhalatayo walaalka marku ad horumar gaado ama uu wax barto ama uu shaqeeyo fiican ka shaqeeyo waa diiri gelisa dhabarka ka dhirbaaxda somaha tii aanu gudaha dabo kula dadii cisho walaalka aad iga dhiganaysi in dhirbaaxda waxa ugu tirahda war horumar baad gaadhay war calan gaar ah samaysatay war nabad baad haysataa war intaas aad tixgelinayay ugu dhatay intaas aad ugu tixgelinayay aniga ku imiday 1960 aniga ku imiday kula soo carabay wadi fahmi la adahay illa yahda wadi fahmi la adahay waxaan jeclaan lahaa horta inaan isfahanno wali wadi fahmi la adahay waxaad igu la wareegaysa waad dantix gelin wartix gelin iyo cizz iyo sharaf iyo wanaag ilaahay baad ka hortaa aniga ku baraka kunta barka kaaga hal haddan aniga ku xasdo adiga oo caloosheyda xinjir fadhido anigu dibka igu dhacayaa adiga aan ku xasdayo waan gartaa ana isu kay malaa'ik oo ka go'ay sorry qofka waxa wanaagsan yaan la is malaa'igeen si xigmadaysan aan u doodno Soomaali ama koofur ha joogto ama waqooyi ha joogto miidiyahan wasakh way ka socotaa waa la is caaya inta xigmada leebaan is wareysareena war ma fikirka Soomaaliland iyo damceeda qaldan mise fikirka iyo sida aanaga aan u fasirana qaldan aniga hor dhiciga waan ku sheegay anaga fasir qaldan qaalan qaabka u qaadanay aniga waan ka hadlay ee qof kale inta igala hadlaan raba oo iyadii kala doodo oo aniga inaan qaldanahay i tus ee ma aha nin koofur caayneeda raba raadinaya koofurigay waad qaldan tihiin ee koofur la diriray war reer koofur inaad ka difaac halka uma fadhiyo aniga su'aalaha qof weydiinaya asagana wuu i weydiin karaa laakiin qof markuu soo gal hadii dagaal ku qufulay inuu reer koofur la dagaalo de kaasi boos uma hayo barnaamijkeegana kuma saabsan yaa soo qabtaa dumar ma haya waso qaballa saciido cishqi saciido gabar ragba allah la iimaanta dan gabdha way gaad agiin waxan ku jecelahay way gaamsiinaya xogaa baan nasanaya ala ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan ku soo dhawaynaa kulli horta waxaan u soo galay wax weeye ciwaanka aad meesha ku soo qortay ayaan arkay saahata dad badan way ku soo waceen inanki aad ka baxayna waan arkayay kuma maqla ma di maqlaysaa aad iyo aad baan ku maqlaa aad iyo aad okay horta walaalo een fikirkaad adigu Soomaaliland ka qabtid ayaan doonayaa inaad marka ugu horeysa ii sheegtid si aan kaaga jahil saaro iyo waxyaabaha xun aad hartaan ka dhaadhacsan adiga ambo waxaad ka aragtay
أنا شخصيا أنا سومالي لان واحد يقدر نعتن وحيته هاي واحد بوتلان كامل سنة كامل سنة واحد قلبه كامل سنة كامل سنة واحد جبلان كامل سنة كامل سنة وناك يا نبض يا هرمر إنا يكون ولا ضنا وامل سنة دماعك عن هايلايت كي كذي كي سؤالش عن ليش دماعك أيادا قلي أو أه إن إيجوني سبتك أيادا مكو قلدن تهاي بس فسر كنجا قلدن أنا جا واحد كل جوابي إنه فسر كي قلدي هاي دماعك أيادا قلي وصل كد وني كان قلي جبوتي كان قلي كل الكشرات كان قلي بوتلان إنت هاب إنا يسند منك كد وني كلامك فسر كنجا وقلدي marka intaasan aniga aaminsanahay ee Soomaaliland damaaciga waxay kala mid tahay dhamaan ila Djibouti ka soo bilaaw kelikshanad ila NFD shanta Soomaaliyeed oo damaaciga galay kala siman tahay ee fasirka aniga aan fasirtaa qaldan baa oo ah in ay Soomaaliland naceb tahay Soomaaliland Soomaaliland ma naceb Soomaalinimo ma naceb ima fahmin aniga qaldan baan ku yiri maxaan ku yiri ma sida aniga aan aaminsanahay هاي الأشي جوابتين وأنا عنيك كجوابا عنيك حتى أن كفا سيرتو إن سومالي لان هاي نعبت هاي سومالي دا وفصر قلدن إن او دمع ايدا قلدية هاينا وفصر قلدن دمع ايدا دمع ايدا كان وحبك مدوانا هاي قلت كتن كيقو جيرا عنيك فصر قلدن هاي أوكي واي مركات سببتا أدو تري عنيك ما يرا كفا همي وقد معنى المعنى أدوني سين لقالة فعلوضو أم بلقاقة شاكي محايتا هاديك عبا يشكو قرابا يمن كينا دادو خلدن تاي يا ما أدوب شو قرت ما شدوني سين لقى على فعلوضو أم بلقوش هيك أم بلقى داعي يوم حتى وحتى ربع أنا غير كوفر هدانا هاي إذا جيسو أنا غير كوفر هدانا هاي وحنكو أدعونا إن سومالي لا ندردو إن عدي سومالي فصير كاسي مقلدية waxaa kale oo qaldan oo la mid ah in reer Soomaaliland ay aamineen Soomaalida inteeda kale inay xaasidiin marka xaggee wax ka qaldan yihiin waxa qaldan dhahay pointiga tan meesha u dhacay waa halkaa yaa isku qaaday ee dhinaca horta isku badrayso Soomaaliland waxa ay qaldan amba waxa ay aragtay umma Soomaalida uga goostay iyadu markii hore waxa Soomaalinimo u yimaysay Soomaalinimada iyadu ciidana ku khasbin ay soo gashay ma garanaysa barkii dagaalku dhacay iyadu inta u timo Soomaaliya ay ku darsatay sax dibaatooyin loo gasto umma iyadu goonaysu ku tahay dagaalku horta ereygaas ku darsatayda horta ereygaas ku darsatayda dood baan ka qaba ma Soomaali bay ahaayeen marka oo Soomaa nisa Soomaali ma ahayno inta yimaadeen bay Soomaali u yimaadeen Soomaali waa la wadaa iyaga oo Soomaali mash walaa ku kala tagay de naga daahan taas Soomaali ka qabtaa Soomaali ka qabtaa Soomaali nimo ka qabtaa noqoto shanti Soomaaliyeed ha midowba iyada Soomaaliland ta barta ka baxday xamar tagtay tii loo geysteena waa dhaw كفر يا وقوي جوك كفر يا وقوي جوك ايه مقع سومالي دا سومالي أدبواتها أنواعها سومالي ولا وديا لكن قرن نمو سومالي كوي دون ايه سومالي كعيبا سوطر صديحي وقوي بقوي ولا لسفهان كاتاليا ادوكو ما تعيد ما تنلي من لقاهلو سانو أركوا الدو ديسا دوت فربدا بالدفاع بدهي سطع لكن داتك كان السي ايكو هدلان فرنتا كو شيقيا koofur iyo wqooyi ba isku soo biiray Soomaali umad kale kuma soo biirin koofur iyo wqooyi oo wada Soomaali inta ka dhacay maahane Soomaali isku soo wada noqoto marka la wada goosto hayee ki doonaya Soomaali nimada Soomaa hadee ki la yeelay buu deeq ga tagay isagu wal waa tii la yeelay buu kaga tagay hadana karaba uu doonay oo Soomaali laan ula baxay iyo maamul gooni iyo jamhuuriyad gooni ku sameeyay marka inaad ka xumaataan ma fiican haye ilaaga xumaadaan horta maba fiican ma fiicnaa maanta Djibouti ba kama xumaataan waxa Djibouti ba goonideeda isku taagtay maanta Soomaaliland wax laga xumaado aan ba lagu dhalileeyana ma qabto dawlad bay dhisatay nabad bay dhisatay
جبوتي انت سو مدحوينه هيا نبات كو سومالي دي سي دي جبوتي يا دكتور بنت هاي مريضه جبوتي اي ما سومالي دي سي دي لكن جمهوريه جبوتي بالها دي سو كمت ما انا هي ابي قال لك دي جاي سوال هرتا مره كو هريس شان سي سي ان كو لها هاي جمهوريه جبوتي بالها دلما يراده جمهوريه الصوماليه دي جبوتي ني فيدا دلما يراده صاحب انا قد نغو خصبي جبوتي مركي غويسي كفر يا وقوي ما ميدايسنايان ما ميدايسنايان اوكي ان جبوتي اي غوداي ما كفر كليا مسؤول كا مسم aliye iyo muqdisho ayaa masuul ka ah anagu saan qabo way not iyada umada dhani sabab may uga yaacday sabab may samid yarta maamulo sabab adigu maxaad ahayd marka soo xatroonaa midnimada waan ha laakin midnimada tiiga soo gaadhay baan ogaa kamaan kana waxa farxsanahay maamulo ka samaystay waxaan gadaalashaan ay kugu dhaceen ee jabuuti waagay go'eysay kuguma dhicin jabuuti waagay go'eysay ma ahayn waagii lagu xasuuqayay ma ahayn waagii diyaaradaha lagula dhacayay jabuuti markay go'day markaas maaha ka hor adigoo nabad qabo baraare qabo oo fresh ahay jabuuti go'day saw qaladkeeda wax kuma lihid war jabuuti iskeeda u go'day ana qaladkeeda maxaan ugu lahaanaya iskeeda u go'day soomaaliya oo dhan ba qaladkeeda ku lahayd maxaan ugu lahaanaya iskeeda ee jabuuti u go'day okay qiil ha ka dhigin marka in aan jabuutiba anaga fasaxnoon idinka idin diidana adiga laftigaaga ha fasaxo laakiin maanta waad ku qanacsantiin la yiraahdo jamhuuriyadda jabuuti maanta maxaad u diidantahay soomaaliland hadday go'day inaad tiraahdo jamhuuriyadda soomaaliland sababkaan aad u diidantahay ii sheeg sharci bay noqotay aniga adigaba way naga fara baxsatay waxaana la yiri mar idage ilaahay hadago mar labaad idage si aniga allah idago mar labaad ma doonaysaa hadal dagma kale inay marka jabuuti soo gaadhay oo mar wanka tagtay kow aad soo celisid killerka shana aad soo celisid nfd aniga marka ii kaalay marka waan ku soo noqonana laakiin saddexda soo maqan oran maysid somaliland man kala laadiyo somaliland ba mar idage allah daga taas ma noqonaysaa de pointigeygu intaabu aha pointigeygu intaabu aha ninki ka horeeyay intaabaan kula dooday adiga intaan hadda inaan kula hadlo unbaan rabay oo xoogaa adigana oppositekaaga noqdo intaan kula dooday ahe barnaamijkaygu wuxuu ahaa somaliland hulna igama haysato dadna igama gumaato nabad bay ku nooshahay hadday ictiraaf heshiiyo haddaysan helinna cidna wax uma dhibayso ee kinilka shanaad oo dadkaygi lagu gumaysanayo dhulkaygina xoog layga haysto layga rabo inaan sharci ku galo miyaan focus gareeya mise somaliland baan ka daba raaracaa muhiimadda muhiimadaadu waxa weye inaad shanta soomaaliyeed badbaadisid waadna ku mahadsantahay sista intaad aaminsantahay anaaba aaminsanaa aa sax marka sida ninkii horeo kalaad aniga iila doodo anaaba ninkaa la dooday oo kula dooday maxaa somaliland kaa daba raariciyay maad puntland nabadaysid ood puntland iyo khaatumo heshiisi iyo galmudug anagu xanashugu nimaadnaaba waa khalad oo meesha xuduud baa yaala xuduud baan anaga noo kala dhigan iskuma imaan karnowaan soo faragashanaga iyo laasaano iyo dhulalkan ay soo geliso waqooyi ayaale iskale ma garatay meeshana meel lagu murmi kara ma aha waa meel ay taalo xuduud yaallo ma garatay markaa dhulkooda cidina kuma raadsato cidina dhulkooda uguma gasho laakiin khalad weeyaan wixii soo gala dhulka somaliland amba waqooyi soo galana waajibkood ayaa la marsiinayaa wuku taagarsana aniga taas walaal halma ku weydiya halma ku weydiya adiga xaq waxaad u leedahay in aad in uu damac kaa galo ama aad ku fakarto inaad gooni u go'do ee ma aaminsan tahay anigana maadaama aan soomaali ahay waxa la kala goynayana ay soomaali tahay ma ii diidaysaa in aan xaq u leeyahay anigana inaan ka doodo in soomaaliya la kala goynwaxaad doontid waad ka doodi kartaa somaliya inaan la kala goyn waad ka doodi kartaa laakiin aniga soomaaliya anigu jamhuuriyad taagan baan iminka noqday waan dhistay waddankayga 72 sano ayaan jiraa
aan doorasho xar iyo xalaal ah qabsanay madaxweynahan aan gacantayda ku soo dooranay dalkayguna nabad yahay ma garat marka aroo dalkaydu nabad yahay wadan kale waxaan ugu tagaa waa khalad markay dalkooda ay soo dhistaan ay nabad soo samaystaan ay horumar soo samaystaan ay wax walba soo samaystaan marka aniga hayi maataan laakiin Soomaaliland ereygan aad isticmaalaysa ereygan aad isticmaalayso dalkooda ah ayaan badiidanahay dalkeena aniga marba dalkayga ahaa laakiin aniga maanta dalkayga niifida ma aniga dalkayga ma aha iminka Soomaa eeg laba jamhuuriyadood been kulan Soomaaliland iyo Soomaaliya mana noqon kara aniga laba midoobay ma noqon karo Soomaaliland iyo Soomaaliya waa aan qabo maahane adigoo gabar Soomaaliyeed madaxweyne waxba ma xukumo wadan walba shacabka ayaa dhistay waddankan Soomaaliland shacabka ayaa dhisay dad ka hayn karto oo soo fureed ku dar karta amba Soomaali midayn ana shacab kale ahay ma jirto ana shacab kale aan ahay waxaan rabaa inaan dhiso hal Soomaali anigana shacab baan ahay hal Soomaali inaan dhisaan rabaa anigana xaq baan u leeyahay marka xuquuqda yeesan noqon inaan haasid isku may aniga haasid adiga gabar xaqeedo ku tirsan tahay ilaahay Soomaali waa Soomaali haasid kuma yeesh ilaahay ka dush magac Soomaali weyn wadaag haasidad kuma arko magac Soomaali weyn wadaag haasidna kuguma yeesh inaad goor martana waan jecelahay inaad dalkaaga dhisatana waan jecelahay awaa se aniga keyga in aan dhisto ayuun baan anigu ku fakaraa amba haasid kuma yeesh war adiga hadaan aniga kaaga kugu raacin maxaasid baan ahay ogow adba kayga igu raaci weeyd haasid kala aniga kaaga inaad dhisatid kuma diidin laakiin inaad igu tiraahdid adigu igu soo biir ayaan diin dhisid maaha keenna aniga keenna aan barka maaha keenna inaan dhahnaan aniga kaaga ileeda meela ku kala baxnay maaha xilli aan kala guurnay maaha maanan kala guurin anoo adoonan ii sheegin baad daaqada baf ka tiri sababtaad maalinkii annaga nala dilayay ee aan Soomaaliya markaan u tagnay aanu ku niri walaalahayagii reer Waqooyi waan idin soo noqonay walaalahayagii baad tihiin ee Soomaaliha la isku soo ururiyo aad wada gumaadeen ragayagii aad mid walba ka dhigteen caruurahayagii wada agoon aad cid walba saa u disheen heedhe aad idin soo raadin weyday maanta sababta aad noo raadinaysaan markaan noqono shamac baxay aan wadankayaga dhisanay aan dad jira noqono sababtaad noo raadinaysaan walaaltinimo iyo Soomaalinimo u raadinaysaan midkaas maxaa la dhahaa shalay baad garan weydeen yaa garab imaan yaa shalay dadkayga lagu xuso ma waxaa lahayd meesha sabab suuqayasho dadka loo marinayay yahay meesha diyaarada lagu rusheynayay yahay ma Soomaali baa ku xasuun Soomaa Soomaali baa ku xasuun bilta rajiga marka Soomaali inteedii kala baxay ee konfred ayaa aniga ku xasuun qayb oo dadkii Maxamed Siyaad Barre ciidamadiisa ah oo bayloodiyada ah oo saraakiishiisa ah xeer waqooyi kuma jirin ba xeer waqooyi oo yaa ku jiray saasa shaq cid ku jiray media mudu shaq taariikh tu shaq qaraysa bal media mudu shaq ka ku jiray ida gay sawaran aniga waxaan u maleeynaa ma aan dalan taariikh tu shaq mid ii u sheegna waxa ma aan dalan ma dalan really de said ida hada mid ii u sheeg hata ma aan dalan ma aan jiray laakiin taariikh waa digana waa taariikh taala ma guureysa waligeed mid ii mid u sheegna waa digana taariikh guureysa ma oo dawladda Soomaaliya reer waqooyi kamid ba ma ahayn miya dawladda Soomaaliya waa laga mid ahaa cid aan ku jirin markaas may jirinin oo waa lagu wada jiray cid walba way jirtaa maxaa marka sarkaalka reer koonfureed kaliya ka dhigay reer waqooyi ku duulay ee sarkaalka reer waqooyina ka dhigay nin asaga dadka ku duulay maxaa ka dhigay sabab maxay dawlad wada noqon waayay dawlad duushay oo shacab ku duushay maxay tan u ahay kumaan maqlin maxaa lagu jiray dawlad baad duushay oo Soomaaliya dawladdeedi ah waxay ku duushay gobol kamid ah gobollada Soomaaliya dawladdu waa koonfur iyo waqooyi iyo nin walba kamid ah
dadkii halka diyaaradaha iyo dagaalka iyo madaafiicda iyo askariga ee infantry-ga galay waxa ku jiray reer waqooyi maanta iyagii baan la shalay baan la xasuuqay dawlad baan la gooyna walaal ma run baad isu sheegaya mise waxaan waxay noqdeen wax waxaan naga ciidana gudama jirin ma garatay markii qofur baa ku xasuuqay mise dagaalka ay sheegayaan inuu sabixay ku jiray sida rohenyo kale loogu duulayo iyagii la soo jirjiray qoomiyad kale ay ku duushay dawlad baa idin ku duushay qaabka idin kugu duushay bay absambo kale ugu duushay oo eelay ugu duushay oo jareer ugu duushay intiba soomaali maanta way ku wada jiraan oo qofur ii baray sida anaga la xasuuq cidna looma dirin ma garatay sida anaga nabar kale ku mudayna war waxaan ku sheegay sida anaga nabar kale ku mudayna cidna looguma mudin cid lagu duulin ma jirin ma garatay markaas aan yaa kugu muday de yaa kugu muday ma ana kugu muday maxaad iigu nacday in uu siyaad baray dawladdiisa ay ku waran maxaad baajunta ugu nacday oo reer xamarka ugu nacday oo cid walba ugu nacday maxamed siyaad baro madaxweynaha ku duulay ta taariikh goobti aniga taariikhda aan leegu marsiyay aniga adeerada iyo dadkayga lagu dilay inaan maanta uga raxleeyaan ugu sacabato ma aniga Soomaali baan wada ahay taasi ima maraysa adeer adeerradaaba qayb ka mid aha kullaayo adiga waxaad ku hadlay taariikhdu waa qoran taariikhdu waa qoran isma qariso taariikhda sheeg niman taariikh ay nima jirtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jiray ku soo diraya idagayso walaal idagayso ku jir hadda waxaan ku soo diraya bylodkii diiday in uu hargeys burcad u qeeyo oo ka hadlayo sababti uu u diiday iyo dadkii ka mid ahaa dagaalkaas dad reer burca dad reer berbera iyo dad reer hargeysa isagaa qofkiisa ka maqli doontaa iyo dhegeys kadibna waan ku soo qabanayaa alkastar mula taariikh waa la wada hayaa nin walbana taariikh uu hayaa war adiga madax adeega iska daa haddaan kuu soo dirayaabaa ku yiriyay soo dhegeyso midmidkaad sheegaysa markuu isaga kuu sheego isagoo weliba hadda hargeysa ku sugan hadduu hargeysa joogaa waa oday waaxibaad iska caytamaysaa si maldahan baan adu caytamaysaa ma garatay eeday taariikhduna isma qarisada taariikhadiya kuu qorina gooniya maanaa sheegin laakiin taariikhda anagu hayno oo markaan ku ini taariikh baan hayaa taariikh la wada haya dhawey walaashay markaan ku iri taariikhda kilib baan kuu soo dirayaa markaan ku iri kilib kaa soo diray kilib baan haysaaba nin bylod a baan ku yiri hadday dhegayso bylodyadii maxamed siyaad barre ka mid ahaa oo diiday inuu burcad duqeeyo oonan ahayn reer waqooyi isaga reer waqooyi maaha ayaa maanta hargeysa jooga wuxuu ka sheekaynayaa sababtii ku kaliftay inuu diido diyaaraddii uu waday iyo meeshuu ka dejiyey iyo sababtii uu gantaalada ugu dhufan waay hargeysa iyo burco ayuu ka sheekaynayaa saraakiishii buu ka sheekaynayaa waxaa ku jira dad seer reer somalilana asaga dhegaysaan ku war dawladdii siyaad barre ee soomaalidu ku wada jirtay heshiis markii dawladdu isneyd adeer soomaali oo dhan baa ku wada jirtay isaaqna wuu ku jiray kuumadii dani soomaad garanin qayb soomaalilan ka midna way ku jirtay kuumadii dani abase markii annaga nala dilayay saaxiib jabhadda snm ayaan la baxnay malaaway kama dhaadhacsanee marka nin snm ku jira ayaa marka annaga na rasheynaya dirinayseen marka yaad la dirinayseen snm yay la dirirays ma ut bay la dirir war taariikhdu waa qoraninayow siyaad barre waxaad ku meeraysanaysaan iska dhaafa markii si aan idiin nimi baan kuuray ee dawladda siyaad barre la riday aanu idiin nimi ee muqdisho annaga nala ku laayay ee caruuraayaga agoomada laga dhigay ee raggayga la dilay ee naagahayga asayda loo wada saaray hayama siyaad barre markaana layni waa goorma markii siyaad barre dawladda siyaad barre la dilay ka nasiib kama saarale markaanagalasoo weeraray ee diyaaradaha nala ku rusheynayo iyo oo hargeysa laidinku soo weeraray oo xabaalo wadareed laidinku aasay oo ay idinku aaseen baa dadkii markii cali maahdi madaxweynaha laga dhigi mo isagana idin yimi midin lahay
دولت السياد بره مركل الرذي إيه كنا سيب كنا صار ماشى عن كبلو قال لك صوري واحد هاي برع سرعي وما نسقام عن سيدو يهيجني كنا سيب كنا صار هريخ دوالة وضعيا هذي كدم بومار أنا كنا لشاوي رجلي ما أفتسيات بره هذا محيط واكي نكتة واحد الله واكي وارني وانا قبور كاي سوق هاي قرنينا سومالي انا حتى سومالي لان هاي انا قو سومالي نمر دوني مينو سومالي لان بانا ليدا دا چموريت گوني آنو نحاي تيشالي نصو مراي تاي ايا نو اغن هاي مركا ساسان درلانا لادو قموران كاتش عش هاي وما تودن تاريخ باعت يشيدا صدان اغن تاريخ باهاينين وان تاريخ باوحكو اغين وما لان تاريخ دا سومالي اون دي قابلسان سومالي اون قابلسان لكن سومالي لان يرر كفر ارر وقوي ان تاريخ دو باهاينين ايا تعش هاي ندن تيد مايا ولا شيء هرت ما أنتوا حدان أخرينا يو كتاب عن أخرينا يو أدنى ترى هذا كا آخر سن مايو أنت هسابق يقول فلان مارك إيه نادي ترى هذا تاريخ أنا ما تقالي ما عندنا لكن تاريخ ده ما بقى بعد ولا سياد برمحانة كمان سياد برمحان شو نمسوان دلنا هرت إيه دقيسو هرت مارك هل ليس مايا ده تاريخ واحد لا ده ما عندنا ده واضح ما عندنا لكن تاريخ بمشي شو تاريخ ده ما دوجو ده هيا بدا جعشا كنت هيا هدا انت جعشا كنت هيا والد الحسوقي غير كوفر بايد الحسوقي بقى ان اوقو اذين ما تشعلن انا مش افلنا عروس تشعلن انا ما تشعلن نحن انا اوقو ما بهنين مهاتنقيو واد قو اذين ايو واد كدشتين ايو انا اتقو اذان ايو انا اتقو الكيسات انا اقا اشخص لك انا اقا مامر اشخص لك دالا انهلين اعتراف لي وحو البنا انا اقا اعتراف اشخص لك ولا قال عدل ما كربين ولا سومالي محمد اقل عما كربين لكن كلية تحرنا ونمجعيا أن الله يقول وأن سمال لا سمال لا نحن تنهي أن أوقف صدق أمبالي هيا مقعي نهجروا مقعي نهجروا مقعي نهجروا عدوين الله هجروا هذه أدبا نقول سلام يا مقعي نهجروا عدوين الله هجروا عدوين الله هجروا نولانا ما شاء الله يا كلام سوق قبنا يا وحان أقالنا بقول تبني أفرتان أقالنا كام آخر سنة يا كاتك كبر وحيد تري أفتح محمد سياد بري وانا لله وانا الوسو الدولي جبهة أسلم بالله I don't know tariikh das mahay wa runtay wallahi waxay tiri maadan baarin tariikh inaan soo baaro wa marka ma sha Allah kulli meeshii tariikh das ka keentay meeshii ka soo heshay kulli heli doona janna galay waxa saaxi maana fiican saaxib fiican ay duqdo waxa waa qeyradeed aan bixise ma Soomaaliland Soomaaliya ka xaraafsanta horta duqda hadhiin duq iyo gabar iyo wiil iyo waxa ahayd ma garanaysid ma sha Allah qofka markuu naga tagana waxa wanaagsan taanada business ka naga inaan ka socono ayada qof kale lamaysan dagaalin ninkii iga horeeyay lamay dagaalin waxaan ugu ceeba anaga qofka kale soo galay inuu ayada aado marka barnaamijka waa la soo qabtay ay shakhsi iyo duq qofka ay raawu xishmeey qarankan horta waa iqaali ma fahantay halo qof walbana dadnimay qarankay kula leedahay dalkay kula leedahay xaq bay u leedahay waxa rad soo aragtideeda inay ma maqleysa qarankan wada leenahay dulkay kula leedahay dalkay kula leedahay diintay kula leedahay xaq waxay u leedahay inta adiga aad xaq u leedahay haday caydo adna waad amaanan kartaa ayada kuma eedi kartaa saaxiib marka ha ka dhigin qof shisheeya oo dalka qofki Soomaaliya waa Soomaali Soomaali asaas kale ma fahanto أنا هنا هذا لا حكم فينا ما هنا هبلة يري هبلة تري مجرتو لقيه كان كم بغلاي مفهوم مايا حد حق بيقول هذا هاي إنا السيدة يخربتو وهذاش أنا حق بقول هذا إنا السيدة تربتو وهذاش أديك الدور أنت قفك حرية القول كلا كما قال خربتان كيسة إيو واحد أسرق أوربو وكل دعاء سيدة ينام نقول ما تقال أديك الدعاء هذا يا خربتان كلا إنا أولي جيت إلا هيك أقبل يعني لكن محي انت اقول عيسى نيسا ايضا هلا قبصا
saabada ay ku duceysanayso hor tiina dhageysa adiga gabadha waa ka dhageysataa aniga niga dhageyso horta maashin la isaflagaadeeyo ma loo soo galin waa inuu qof walba ra'yigiisa ku dhiibto mise waa qalad waa sax laakiin duqdi kasoo bilowday markaad soo galeysaa adeyna ma aha inaad duqdi kasoo bilowday qofka ra'yigaaga aniga wax ka weydiin barnaamijkayga inaad la tirtay okay waa fadlan ku raacay midaasna raali ka noqo hadii barnaamijkaas dhib u geystana raali ka noqo ma fahanta maasha allah brother xaq waxaad u leedahay waxaad rabtaa inaan ku hadlo inaan ruux islaam aan dhibaateynin qof binaadana aanan fagaadeynin laakiin inaan wax kala kororsano ma fahanta maasha allah adina shakhsiga ibnaadanka inuu khayr soo wado inuu shar soo wado ma sheegi kartid marka koobaad inaad ka dhageystaas horta isku dardaarmi annagana ilaahay hadda kolleyba wuxuu macnaha diiday afkeygii ma iska soo baxeen shaqsiga duq la yihahda annaga dhaqankayna waaye qofkii naga weynaana macnaha ku ixtiraamnaa ma fahanta taas meeshaasaa kaa leehay hadda adi hadal aflagaada ku soomaalida macnaha wanaag ay ku tahayna waa arkay oo ani leela yaabay adii hadda somaliland taa sheegaysay puntland hadda ka hor aniga shaqsi ahaanteyda intaan tagay ayaa meel waxa maagay xalwo inaa ka gato ma fahanta xalwonan meesha marka aniga waxa ku ogaahay gabar odayaa soo fadhiistay xalwaa rabahay ma fahanta gabadhana saa qabay hal saac baa laiga celinaya marka macnaha islaanteena rabo u maleeyaa marka anigana shaqsiyan macnaha xalwadaasaan rabay marka dadka sidiisan waxa waaye waxyaaba badana dhib u arkaan ma fahanta ni horta soomaali soomaali waaye qof walba oo soomaali jecelle waxa waaye waa wax asiga qalbigiisa wanaag ku ah anigana hadda meel walbou tago ama koonfurland ama somaliland ama puntland ama jigjiga la dhihi maayo oon kow qofka koowaad soomaaliya uu leeyahy ma fahanta marka ilaahi subxaana watacaala sax marka barnaamijka hore ugal maasha allah waa kaa aqbalay apologigaaga maasha allah aad baad u mahadsan tahay marka barnaamijkayga hore ugal su-aal barnaamijkayga haddaad la socotay waxaa taalay damaca somaliland ee ah in ay go'do miyaa qaldan mise fasirka innaga reer koonfur itaanka ay go'daa qaldan okay maxay ku qaldan tahay waxay ku qaldan tahay sideedaba somaliland wax loo sheegay unbay hadda raacday ma fahanta maxamed siyaad barhane geeska gees waxa ku maayay koonfurta iyo somaliland xabe mays is dhaamin xakunka meeshay kasoo fulay ama dadka madaxda ay joogeen ama meel walba ay ku sugnaayeen waxay ahayd waqooyiga ma fahanta kolleyba somaliland burburkaas iyo dhibaatadaas ku timid waa wax ayaga ay sababsadeen ayna macnaha hormuud u yihiin ma fahanta burburka iyaga ay sababsadeen nojilsababka lagu duqeeyey oo macnaha lagu burburiyey ama hadda ay aafada ay sheeganayaan anuu see ma kala qaadi karo adduunka hormar baa la gaaray oo hadda buugaag baa jiro oo hadda waxa waaye runta ka hadlayo ma fahanta waa waxay kasbadeen maya maya sababta waxay kasbadeen oo sababta macnaha loo burburiyey warkoo kuusoo dhameey aniga macnaha in lasii kala qaado haddaa rabtana hadhow adiga haygu aamusin aniga waxaa ku yiri adiga xaq baad u leedahay aragtidaada inaad hadasho qof kale tiisaa la qabsan adiga aragtidaada xor baad u tahay adigoona cidna caayeyn oona hebelka hadda iga horreeyey dhehayn adiga sidaad rabto u hadal gabadhaba siday rabtay u hadal marka somaliland kolleyba wixii lagu burburiyey siyaabaha lagu burburiyey oo hadda dowladda ay hadda ka caawi macnaha koonfurta ay ka qaylinayaan soomaaliya waa sabab ay ayaga ay keensadeen in lagu burburiyo ma fahanta maxaa ka mid ahaa ma noo sheegi kartaa sababtaasoo ah ina macnaha la burburiyo waxa ka mid ah hello
Hello. Hello. Safwan, Nikola Dahayo, Sahwa, Safwan, Shardib. Matter Agliga Somali, the Watas. Okay. Who the hell are you? Yata Aligamak. Aligamak, I like that can anagana is with Ilu Nukovkana. The Batuin can would I commit him. ninkii hadda aan soo qabtay uu iga fakadeeyay dadka hadalkiisa ma isan jecelayn bad aniga aad baan u jeclaa wallahi guuleed ahmed guuleed guuleed ahmed hadalkiisa aad buu igu socday wallahi ninkaas muhammad dir munir munir welcome munir soo qabso معاوية درر معاوية صغص وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صاحب عبانكو السلام يا موضوع حوك ساب سنيا سومالي الآن أدانا الدقدقين أبو المركلة سيوا عنا سيوا يقرأ القرالك سومالي الآن والبهاء ما يقضى ما يقضى خلدين تهم سعرفت سي خلدين بحلوقة ترجنتي That's good. Somaliland yada khaldan. Waxaana ku khaldan tahay. Khalad kaliya ma. Haye. Khalad kaliya ma madax ay ku socanaysaa dadku lugaha ay ku socdaan iyo madax dadku lugaha ay ku socdaan laakiin iyadu madax ay ku socanayaan ma garato. Rag rag la ninkaas bay wa adiga ee ii sababay markaa kuwa badan oo ay ka mid yihiin ninkan Sufaan kan aad sheegaysaa war bashaar soo xidhaya ka mid ah dadkan meesha cilaashka ka sheekeynaya iyagu cilaashka u baahan horta waan dareemayaa Soomaaliland bay badan yihiin aniguna dabcan nin Soomaaliland darabaan hay oo ka soo jeeda gobollada waqooyiga Soomaaliya xaqiiqatan waxa meesha ka jira way noognahay shaar wax loo qarinayo maaha hadaan ka sii gudbo waxaan ahay in reer qaatumaa maadaama u baahan tahay in la qurxisto afka oo dee afka waxa weeye wixii kugu soo noqonaya inaan iska toosaa fiican maadaama aan afka iga dhacay ama hadal caatay iga soo yeero ah inaan Soomaaliland darahay Soomaaliland darka waxa loo yaqaanaa dad ah maxaa la yiraahday xaafad ba markiiba jeegaan ba loo yaqaanaa markiiba jeegaanta ku soo dhacaysa dadka marka jeegaan anigu ma ihi nin waxaan ahay khaatuma laantii waxaan maba isticmaalay afkayga waa ka duwaa sababtoo ah khaatuma markii la sameeyay waxaan laanta buu ka ilaalinay khaatuma state of Somalia anaguna alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa walaalintaadu wanaagsanayd maxay istaghfirullaah alxamdulillaah miyay kalmadteen oo fiican baa isticmaal jirtay loo baahan yahay in aan lagu cilciliyo waliba halka ay walaalow adigoo raaliya een xoogaa horta iga yara dhin hayeesiga kaama iga yara dhin naano kaama dhimayo laftaan ay baan sheegayaa saaxiib waxaan rabaa inay san igu mashquulin jeegaantan waxay qoraysay iyo aniga ma aragtay aysan la xagu ka yimid iyo xagu ka socdaa iyo muxuu yahay bulaan darbay aniga ma waxaad u soo gashay dadka commentiga inaad u jawaab ma waxaad u soo gashay ka jawaabaya laakiin waxaan rabaa inaan saaxiibay naano ifaan marka la doodayo Soomaaliland always kuma sheegayaan jeegaanti kasoo jeedo qofka inaad garanaysaa fiican marka aad la doodaysid sababtoo ah Soomaalidu waa roogaa dhow waxa laga yaabaa kuwa inay ku dhahan qofkan xagu kasoo jeeda la halsay waxa weeye waa dhaqashti waxa no sigsig waxaas idin isku haystee waxaan hadii waxa xaqiiqda hadaa laga leexibeen baa la sheegayaa magaranaysaa marka anigu kama leexanayo xaqiiqda waxaan ahay baan sheegayaa Soomaaliland waxay tahayna waa sheegayaa Soomaaliland ma rabo inay hadhow inay dhaawo ma jeerteen yana soo weertay waa bahal kale shaar loo soo geliyay ninka sawirkiisa aan qarinayn baan ahay weena yaqaana jeegatan meesha ku jirto kale okay hadaan iska socdo Soomaaliland waxay ku khaldan yihiin horta waxay dhahayaan Soomaali manihin guwaan guwaana ciqaaf baan raadinana
بري 2018 بان هيلنا بري بان هيلنا ما تاني لا هرت الريه كتير أنا والله يا وريه تاني ما صح سببته ما يلعب ده ما كات سيا وح سومالان there is no way there is no way شرعي قادون كويال يا قانون كادون كويال إن سومالان سومالي كجودة okay وهاي سواق عن تبوتي تبوتي وقولوا ده تبوتي ودل حرنمة هلاي إنه وإنه حرنمة بهرين أرنتي وحوي سكمر أتقالناي يا وحال سكو أفكر تي أود أنو ذاك كسر عشان لما دام وسنتين إن ودن كسال وقابن كرا okay هلا قبته سومال لو حقتلا يحنون مهي محل تبوتي أما تبوختاو بعدها تبوختاو حنون مهين يعني هرتا تبوختاو هردها قلادة تبوتي وأنو في سوماليا بحيرة بحنتا سوماليا عندك أشبالي هذا سوماليا كونفورتان وحالي هذا فقشت فقشلان مركو وينتاس وينت لوكال كهوسة على ما على هدول وده دون تقولنا تبوتي سومالي لان سوماليا صار سال استعماليا مركو ده تاك جدبو دقش تامر سك استعماليا ما دام أرجع سعره وين السوق سوق أرسو قلا دقش مسا سنو استعماله وسعره وكوكو رحبين سومالي لان أني واحد ربطك وهذا أني سؤالي جيجي جواني برادر سومالي لان واحد كخلدن طاي واحد ترى فراد انت سومالي واحد ترى حبر نالي ويقع لك وعلى طاي ريرا ايقا ولي بكم مهماري يعني ريرا كلا بسيئة لانو سومالي كلا كلا مغالي مركا وهي اعتراف كما تكر هذه نبوه لي لسانة أو نلاس أو قلبالكي وعوي مركي لقصة وادونك كلام مركي هو الأور هذه وصاح ما هو فشل ولا قصة فشل ما مركي أبالكي وحوق قلبي حتى إلا إذا سمعلي على سكوب بهي أو ما أنت لكن مزاكين تعرف كده كلام هذا حلاش الصورة دقال كده واللوجيا وكل فشل محتاج دقال كده وحيل عين اكتمالش كسوق رأي بلا دقات إلا هي وهر واحد قال إدهان بسرعه شانيه تير بغتانيه تسلما وحيوه دوله دوله مشغول سن ينبضين يوم مملكه لكم مشغول سن يوحيلي تغالما يوحيو فيدان وانو اغنى ان تغالك دقاتين او دك دقاتين وحي شارك غليان اني ولا مشارك شيغان يا سيده ماانت ان مريكان كو سو شقتغي يعني ما كان مارك شيغانتا مخال دها دبانتان كلي ايغو او سو شقتغان ميشا ماركا ساس ها برادر مقاوي مقاوية هرت وحاول أكسب برنامج كي هرت إن هذا دبده أغلب حين إن هذا أو استعمالين جانس يوحيابا بدن أو كوجري إن هذا ما تدك كان أشيكتو يو حيسين أدو دي إن هذا كان أشيكتو إن هذا وحيابا أديك كوجو فلا أنت أدل صوبش أنا جو حاربا إن هذا إيه جواب تجو سؤالي إيه ما جوابيس إذا ده بس كوسو دولي ما يبرع إيه كده هذا ضوء سيستي ما يوافق فعلا أيام إلى كشي وإلى آتي هو حاربة سومالي لا هنا يقعدوا وفقل دنت هذه تري سبب هذا كلية السي وكاره الله يا أنا قال إذا كشل يبود له سوء هذا هي إلا وفش المي ترى الله ضعيف ميرا هي لا أنت ولا لو sababtu way khaldan tahay waa wad aragta aduuna wax aad dareensan tahay weeyo qofku waxa weeyo wuxuu dareensan yahay in horta la su'aal ba lagama keeno waxaad ogtahay oo aan ogahay inaad ogtahay inaad su'aal ka keentid ma laakiin laakiin laak aniga aniga ma ogi waxaan ogahay Somaliland in aysan khaldareen haddii khaldan tahay oo ay ma qalad tahay kama bedelna qaladka Djibouti كما بدل لقالتك ان كل الكشرات كما بدل لقالتك ان اف دي كما بدل لقالتك بنتلا كما بدل لقالتك خاطب لا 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 وي كبدل ابسولوتلي ورا لغما ليه نا سومالي وي كفار سومالي مديري سومالي وانا كفارنا مدحوه هاد اوو دمبي ان نيكلا داه ان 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 مصبيحي سومالي وينو نا وينو كفارنا وينو كفارنا ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo muxuu ahaay garam garam saaxib sida saxda mustafa sida saxda in xaqiiqda la leexdo ma aha Soomaaliland way ka duwan tahay intaas sheegtayba absolutely way ka duwan tahay okay Kenya horta waxay kaga duwan tahay saddex dal aad si sheegtay okay Djibouti umba wax xirra ka jira Djibouti bay ee wax kuwa kale horta waa aragtaada waa in dowladnimada su'aasha keento wadan la haysto la gumaysanayo inaad tusaale u soo qaado deer waa iyaguna waa waxa ay leeyeen Ingiriiska hanna gumaysto Ingiriiska noo geeyay Ingiriiska ku noqonayaa taasi waxay muujinaysaa aqal xumo oo ma aragtay laakiin waan dareemayaa
وحسك انت انت اسك دافت سؤاش ايغا دغيسانا كا جوابي اني كا دوونتاي وها وي ان الله اسكما سو تورو وها اوغا دوونتاي اني ودن مكو الله استا لبد دلكن ايغا دافكين ايتوبيا ايغا داف دلكن ايغا هايستان فراكا قاد كي جبوتي باتيمين فراغر جبوتي وحا كا دوونتاي جبوتي هورتا وا دل كونر حيغا كو او اه وها اس هايستين اما اي كلا كعيين اما اسكو هايستين دولكا ودن حدود كلا لاله او حدود كلا اسكو هايستين oo ka baa corner-a adduunka waxa weeye strategy baa la isticmaalaa marka meel la degayaan ciidan la dajinayo wuxuu isticmaalaa xageebaad weerar ka gali karta xageebaad wax ku qaban karta maanta Somaliland xeer ay ku jirtaa waad ogtahay inay oodan tahay Soomaalida xeerada ugu jirtaa Soomaalina waad ogtahay cadawba iskaga wada dhiga isugu sig okay walaale walaale aniga taala hadda ku raa aniga hadda taala hadda ku raa hadda waxaad leed anaga waxaan la yiraahdaa qaatu ma isbiin ee wadan walba iyo gobol walba dad laga xuso oo sax oo madax abaajiga madaxda qaatu ma isbiin aan aad ka ooga xusno waxa ka mid ah Cali Khalif Galeer qaatu ma waxay tahay buu yiri Soomaaliland Cali Khalif Galeer baan dhageystaa Cali Khalif su u dhahayo adigu saad u faahantay su'aalaha waxay tiraahdaa af Soomaali waa marg waa marba sida loo dhigo adigu saad u faahantaa khaldan okay sida isagu u yiri maaha ina dhageyso isagu wuxuu reeyay Somaliland neew dadkan waa ogtahay wqooyiga koonfur baynu hayn dalka Soomaaliya wqooyiga koonfur baynu wax ugu cunanay maadaama wqooyiga koonfur hayn anagu reey wqooyiga baana hadaan reey wqooyiga nahay dhulkii ingiriiska gumaysan jiray wali waa la xusuustaa oo oo shaqla shaki waxa gumaysan jiray nin la yiraahdo ingiriis xagaana koonfurtana waxa la gumaysan jiray nin la yiraahdo talyaani maadaama asaw kala gumaysanayeen nin wali xuduudisu ku xishooday oo laba nin oo meeshka ganacsaday ahaayeen oo dadkoodu waxay ku karbaashayeen isla xagaa karbaash buu yiri ana xagaana jeelaya de laba cinina cad bay ahaayeen markaa waxay dheheen nin wali hawshaada la caaka qabso badal la caa waxad xaqas xaga ka xaq ana xagaana ka xaqaya okay maadaama asaw loo kala xaqayay waa ogtahay in wadankii waxa weeye aan dagaal galay labada dhinacba biyo xagaana biyo maal dagaal ka galeen koonfurta xagaana dhibaato dagaal ka galay waa la sukaanay dalkii waxa kale waa intaan uba ku soo gabanayaan adigu waxa la hanixin saaxib qabiilkaaga marka la soo xisay waa you don't have to na qayliso waa saan ku sheegay biyo maal ba xagaana wax ka soo tumayay xagaana in la yiraahdo Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan oo dhibaato wataa dhinacna ka jafay adigu labadiiba Ilaahay waa naga dulqaaday ducadii waxa weeye iyo warankii waa isugu daray hadii la isugu daray calankii waxaanu helay dawlad Soomaaliyeed Soomaaliya walba dawlad meesho deyntii Ingiriiska loogu yimid Soomaalidi meeshii waxay go'aansatay inay maareeyaan dawlad samaystaan dawladda waxaa go'aansaday oo waxa weeye dawlad xagga wqooyiga ya saddex asho dabcan uu isku waa la isugu leen Soomaali markay kacday dabcan Ingiriiska uu wada socday labada nin meesha ka wada garacsanayeen markuu xagan kacay wuxuu yani meeshan anigu hadalimay yaa laba ka hadlooya adiguna de ka dhamow adigu 48 saacadood ka wada dhamaadeen labadooduba dalkii aan afarka 48 saacadood 12 saacadood hore xagan ay ka wada baxay xuduuda wqooyiga Soomaaliya markuu ka baxay waxay dhahayn aan go'aamin calan aan sameysano dawlad sameysano xagaana geeyay gobolka Sool ayaa waxa weeye falaaga yani in wax walba la xisaafiyo yani calankan buluuga dad baa moodaa inay isu badinayaan dad sheegtaan yani gobolada wqooyiga ka sameeyaan kanaan ka sameeyaan waxba sheegi ma aya hadaan aniguna isma xajinay calanka Soomaaliya la wada leeyahay balse waxa sheegaya in badan kuwa ku soo celceliyay calanka Soomaaliya anagu xagay ku soo horeeyay anagu kan aha wardaanagu wali ku calanka ku soo horeeyay wali way ogoliyeen calankii kama cararayaan wali waan ogolahay calankana diyaar baan u nahay okay isku soo duub iyo waxba yana hadal kugu daalinay xuduudii maalintaas la qaado waa lagu dulkaaji kaadi baa xitaa lagaga tirtiray wax meesha yaala oo la isweydiiyo no shan waxa waxa shuruud la isku ma xirin waayo waxa waa leena kala